بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم داوديال وأشوي قارهية وإذن كغا إيمانية مقالة عن قبل كمدو قارهية وقلوها زقع الكسومالية قيس كستو إيدون كتشوانو قدبوينهن دولد قلنا كما قادنو كعنسارنا معارض كلمليهن عدقونيهن وما أذيقنو فكرك والوكا لقدسنانكرا لكن دانتا قود وامد gooriya ayaan gabagabad hadalku waa sidii ku jis allah u naxristay u lahaa aan ku garowne gaar hayo geyiga ilaali asadallahu awqatukum ilahay waqtigiin haydin barakeeyo soo dhawaada kulligiin een si allah socotaan maanta waxaan ka hadli doonaa ciwaanadii ugu dhaadheeraabay ka mid tahay ba tawgiye badan way isku jira shar garay maanta arintu meel xasaasi ka degaysa een saad aragtaan waa ciwaano badan oo isku tagay marka insha Allah wa alaykum salaam raxmatullah kulligiin wa alaykum spring fellow saad in sheegney nabadii nolol axadii la soo dhaafay ayay god gashay insha Allah tusaalahan hadda aan soo qaadanayno ayaa markhaati ka sii noqonaya hadalkaygaas inay nimankaas ku daayeen kaliya calaykum salaam spring fala wa noq salaam ustaad soo dhow marka shar gareey la qaybsaday walihiin aynu ku bilaawno ma butlaan baan ku bilaawnaa mise afawarka walyal isdhexgalka barnaamijka isdhexgalka geeska afrika saddex nin baa hor boodaysay wa abi ahmed aysaas ninkan yiraahdo afawarka iyo farmaajo afawarka marka saaxiibkiis mentor buu yahay farmaajo marka arintii geeska afrika ee sida jabuuti isku qurxin lahaa geed baa lagu xiray afawarka waliba bahr buu ku jiraa dictator weeye inuu umar geelo is hayeen baa hadda laga soo dhaweystay marka maydalan tahay afawarka inuu sun xanaaqsaneen wa alaykum salaam marka ciidamadan hadda la soo cishay ma soo dhameysteen ma soo ceyriyay akhbaar kama hayno kuwa kale ma la qaaday inkastoo dictator yahay in sabar badan u yahay yaani farmaajo aad buu soo dhaweeyay wuxuuna ku yiri ciidamaan buu aal kula qabanaya ninkii lahaa way laakiin afwark geed baa lagu xiray marka ma filay inuu faraxsan yahay waxa idin sheegaya farmaajo talaabo kasta uu qaado inuu hoos aaday ceel buu si dhacaya marka afwarka sidiisu hore marna ma noqonay Soomaaliyu joogi jiray asaga iyo abi waxa ka yaani ciidamadii baad ma joogi jiray in lagu qabsado ayay qorshaha ayagu say is dhahayn way laakiin maanta waxa idin haya Jubaland uu socdo iimaan doona way maanta ustaad maanta waxa idin haya afwaarka ciidamadan soo cishay ma soo ceyrshay ma kuwa kale la qaaday waa dictator akhbaar kama hayno laakiin meesha ninka qaadatay nin baa kaga tagtay marka afwaarka oo tuug ah oo dhib badan horta farmaajo waxaad moodaa inay sii kala durkayeen waana wax ilaahay lagu mahadiyo Soomaaliya yaani ciidamadaas afwaarka uu soo waday waa ciidamo dhib badan qaar baa muslimiin sheeganaya 20 sano dagaal halgankii meeqay ku jireen ilaa halgankii ilaa Badma 19 goormay 88 Soomaaliyeen markii dagaalamayeen 98 Soomaaliyeen salaamada kumbay labada kumbay isku bilaabeen ilaa hadder ciidamo raamala weyn kaar ku dhacday marka ilaahay baa naga qabtay marka waxaan aaminsanahay aniga Jabuuti asagana isma tuso marka alxamdulillaah hadda meesha inuu was kamal awaltan ma xaqiiqdi ma hayo laakiin in laga tagay baa marxaati ka tii afwaarka waa rabi lahayn isku qurxiyo waliba Soomaaliland tusaale u soo qaata afwaarka ciidamada badan baa soo toobaray wa alaykum assalaam raxmatullaah wa xamar jooga marka ciidamadan soo dhameysteen ma soo ceyrshay laakiin afwaarka in geel lagu xiray oo farmaajo geed ku xiray waa ninkii anagu igu daraaweyn abi ahmed wiil yaro wareersan weeye akhbaar baa idin ka hayaa abi ahmed asna warkiis adinkuna waa haysaan laakiin wixii aan ka baqaynay ugu daraa afwaarku ahaa afwaarkana farmaajo hadda maba aaminsanaba Jabuuti yareed ba hadduu kala saftay oo lagu casumi waayay arrintii geeska afrika is dhexgalkiisa lagama hadlayn soo arrintii afwaarka ma ahan falkinayay shar garay marka arrintu meel bay ka degaysaa marka horta nimankan inay god ku dhaceen farmaajo inuu god ku dhacay taas meel ku qortay saaxiib weyn buu hadda dhumiyay afwaar
marka sababtuna waxa weeye asagu saaxiibtinimu raadinaya maahane maadaama hadda xuduud asaga aynan lahayn wuxuu islahaa nin soomaaliya joogi jiray farmaajo xiriir fiican buu la samaystay laakiin farmaajo waa ka dulbooday ninkaas marka reason uu hawada ciidan u soo mareeya iyo etoobiya soomadan uguma jirto marka waxaad moodaa qodax dhinacaana ka baxday inay tahay ninkaas qodax dhinacaana ka baxday inay tahay laga yaabaa marka boqolkiiba boqol ma dhihi kara xiriirka waa go-ay laakiin kumu faraxsana arrinta jabuuti arrinta isdhexgalka geeska africa afwaarku waa muhiim jabuutina wuu ka adagya maa dhul buu ka haystaa haddeer jabuuti dhulka haystaa asagii abi axmed iyo farmaajo arrintan saddex bay ku ahaayeen markhaati bay ka tahay meeshay gashay wacalaykum salaam waraxmatullah weli eritrea kama gacan bixin waa sax wey laakiin arrintan maxay u dhimaysaa waa la isku haystaa waxa laga hadlaya waa waxaan dhowaan dhacay wey maahan waraymin waa wixii ilaa sabtidii ilaa axaddii dhoweyd dhacday oon iri god buu galay qolyaha nabadii nolol marka qof ku faraxsan ma leh qof kasta maraykanka inay iska dhisaan inay haddow soomaalilan ay abaal u sheegtaan annaga aynay galgoynay farmaajo ay dhahaan laba sanaa kugu darnay ciidamada uu ka filayey marka ninkan wuxuu ahayd beesha caalamka inuu iska gaday ahayd marka haddii la iloobay wuu aarsanaya horta ninkan wuu aarsanaya shaki igama jiro mar hadduu aarsanaya nabadii noolana dee annaga inay isku dhacaan baa kuu fiican moogtahay marka taas meel ku xiro markaanu leeyahay ninkan nabadii nolol waa go-een waa god galeen meel ku qor horta taas waa ta shargarey tan puntland usoo noqda puntland door shariifa ayay ka qaadatay nabadii nolol inay breaka u qabato way ku guulaysatay jubbaland sidoo kale shacabka soomaaliyeed abaal buu u hayaa hadda nabadii nolol waa ilka beeleen waana dhinteen waa ta puntland maanta go-aan geesinimo lay soo saartay oo lagala ayahay madasha xisbiyada dadka hadda kala barta hadhow waa isku khaldinen maalintaa u baahan tahay cinda shadaa'idi yucrafu ikhwaan maalintaad u baahanta maalinta dhibka jirto ayaa qofka walaalka la ogaadaa arrintan hadda u fiirso calaykum salaam waraxmatullah arrintan hadda duulimaadkii iyo arrinta puntland waa isku xirayen duulimaadkii maxaa loo xanibay duulimaadka maxaa loo xanibay soomaaliya waxaa loo xanibay shirarkii aqalka sare ay ku baaqeen iyo puntland ay dhaheen 25-ka ka hor maalmaha xoriyadda ka hor waa in laysu yimaadaa arrinta been la saaraa khayriya farmaajo weliba farmaajo arrintaas ku cararaya covid baa lagu mamarsoonaya war covid adigii madaxweynaha ahaa iyo ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul baarlamaankii haddayba baxayaan dhoofayaan oo dadka laleeyahay waa ugu muhiimsan v i p soo maahan v i p macnaheed maxay tahay adigaba haddaada ka baqeen virus see shacabka uga hor istaagaysaa marka 8-4 ahayd bishan juun maxaa loo dil leeyahay shirarkaas puntland iclaamisay iyo aqalka sare oo beesha caalamku dalbatay weeye okay hadda waxaa geesinimadii bilaabay puntland baa tiri waa mamnuucna maadaama ay ku marmarsiyoodaan covid ay dhaheen oo diyaaradihii dib loo dhigay ilaa soddonka danti leyl ma taqaanaa oo waayahay adigiiba maxaa naminida maxaa ingiriiska hadda dadka way garanayaan u fiirsada waxaan dadka soomaaliyeed siyaasiyiinna ma ahan shacabka waxbaa ka ah xisbiyada waxbaa si ka ah yaa haddii dad inkastoo covidkan darteed soomaaliya anigu hadda shacabka abaal baan u hayaa masaajidoodii inaan laga xirin salaadahoodii inaan laga carqaladayn salaadihii coronavirus may tukan soomaaliya salaadihii ilaahay ku lahaayo saxdaa bay tukadeen waa halka wax sanadkan soomaaliya ammaantaas bay heshay ilaahay baa barwaaqay roob siiyey cudurkii ka yareeyey soo ma garanaysid marka covidtaas inaad hadda marmarsiyo ka dhigatid oo diyaaradii u xirtid mar hore in la furaha diyaaradaha oo adigii madaxweynaha haddaad dhoofisid oo ra-iisul wasaarihi dhoofayo oo ra-iisul baarlamaanki dhoofayo oo qolyahan hadda jabuuti jooga ay dhoofeen waa dadkii v i p baa la dhahaa waata ingiriiska maxaa ka dhacday qiso david maxaa la dhahaa david maahane boris johnson ra-iisul wasaare hadda ingiriiska nin u ah advisor oo la yidhaahdo dominic cummings baa la dhahaa
magaalo ingiriiska buu aaday yiraahdo deeram yiraahdo buu aaday intii lagu jiray lockdownka maxaa ka raacay saxaafadda ingiriiska dad baa iscasilay lagu qeyl waa lagu oriyay hadda waa magaalo kale madaxweynihii baa jabuuti aaday meel ka safaro gelaya markaasaa shacabkii diyaaradii laga xirtay waa waxaan macquul ahayn siyaasadna ma ahan xataa kuwa xisbiyada xataa waxaan kama faa'iidaysan karaan ma garanayo nimanka hadda xisbiyada noo ah waa in dad baa hadda ololeynayaba dad kale in la helo waaye maxaa yeele ninkan farmaajo iyo khayre ma challengen garan karaan hoos bay noo dhigeen puntland keliya hadda taagan iyo jubbaland jubbaland haddeeru kala dilaya ujeeda isku dayaya u fiirso marka toobigu marka maanta saas isugu qasan yahay kulli waa isku xiran yihin muuse biixi baa halkan markaan fiirino arrimaha ugu waaweyn hadda arrinta eritreya afwark oo uu lumin rabo farmaajo labo shirka jabuuti yaa ku guuleystay muuse biixi sida loo soo dhaweynaya ujeeda hero welcome mooy soo maaratay farmaajo ayay iyagu cagajiiday soo noqdeen oo go-ayo dhintay arrintii puntland safiirka qatar qoorqooro xataa loo diiday u fiirso qoorqoor baa galcasato hobiyo inay yimaadaan loo diiday maanta madaxweynihiina diyaarad buu raacayaa koonfur galbeed waa loo ogolaa diyaarad inay aadaan marka waxaan meesha ka jira wax qaab daran weeye laakiin soomaaliya mucaarad ma haysato waliba qolyihii xamar joogay waa finish weeye yaa xukumaysaa marka see dad shacabdaan ka faa'idaysan kara fursada marka arrimahan puntland mar kale door shariif ay qaadatay waa runtood farmaajo iyo khayre diyaaradii waxay dib ugu dhigayaan duulimaadka waxa weeye shirkii bay diideen markhaatina waxaa ka tihiin puntland inay saxsan tahay oo aqalka sare saa qabay in xaliime yari intaysan imaan lays arko laakiin dowladda farmaajo waa diiday puntland arrintaa shaqal kuma leh waana ku timcadde wasiirka warfaafintu uu ku saxsan yahay waana doorkii ugu saxsanaa xataa puntland keligeed hadduu kuwa kale odhan haddii xataa aysan waxba oran iyada laftigeeda buura ha ku filnaato ha joogto sheergareeye walaalihiin la qaybsada puntland keligeed baa buura arrintaas way ku saxsan yihiin maxaa yeelay soomaalidu dhan baa saamileedu dhan baa hadashay war aan geed isugu nimaadno aan wada hadalno soo farmaajo ma diidin iyo khayr ma oro soddonka bisha ka war diyaarad ma duulayso soo cabdixaashi lagama diidin cabdixaashi iyo puntland baa hadda waxaa la jira hadhow marka soomaalida markhaati ka ahaada hadhow qabiil heel baa halkaa degani waxaasaa dhihina marka ama hadhow farmaajo hoostaa ka soo gelin bal farmaajo hadda wuxuu fahad isku dayayaa qatar maanta waxay furaysay meesha waad garanaysaan kolleejkii laakiin arrintu dan kaley leeyihin dantay leeyihin waxa weeye axmed madoobe in lasoo jiido oo la yihahda khayra amar madaxweyne noqonaya prime minister baa noqonaysaa un jambalka loo tuuro laakiin axmed madoobe ma filayo jambalkaas inuu macna ma samaynayso laakiin maanta waxaa arkaysaan cayayaankii baraha bulshada meeye axmed madoobe lama tegi karo axmed madoobe safiirada baa qaabilaya soo ma ahan aawey ninkaad dhahaysay lama aqoonsana halkii dowlad ee farmaajo taageeraysay oo saldhigii u ahayd oo nabadii nolol madaxa ay saarteen soo maanta marti uma ahan axmed madoobe maxaa idin ku lahaa xaddii bay god galeen marka hadda waa baryootamayaan hadda waa baryootamayaan hadda qolyihii nabadii nolol axmed dhuxul hadda ma dhihi karaan marka iska nasta mogool baa ku allah naxariisa dhihi jirtay anoo jiifka qaban layo adoo jeegada u yaal miyay talaba joogta cayaankii hadda axmed dhuxul ma dhihi karaan maxaa yeelay qadar baa hoos fadhida hadda marka waa ilaahay ama iska suga marka qofku waxaa la rabaa sawir baa loo baahan yahay waxaan waa diintaadii iyo dalkaagii ciyaal yaran loogama cararo marka axmed dhuxulkay dhihi jireen maanta axmed waxay dhahayaan iyagaa magac laga rabaa magac bixin baan ka rabnaa safiirkii qatar iyo axmed madoobe kaalay leeyahay uu rabo inuu kala dilaalo puntland iyo madasha xisbiyada iyo haddoogow madasha xisbiyada iyo puntland diyaaradihii oo xaniman ayay iyo xisbiyada shariifka iyo khatar bay garoonka u galeen waa tiisi loo geliyey waxay u horeen waqtigu kula tahay fahad inuu kala dilaali karo fahad inuu kala dilaali karo dadkaas aa isugu xiran marka puntland mar kale sheergaley walaalayaal waxay qaadatay doorkeeda shariifka ahaa marka waa ceeb madaxdii oo dhoofaysa safiiradii oo dhoofaya adduunka inaad shacabkii diyaaradaha ka xiratid v i p baa la v i p baa dhoofaysa
marka waxaan wasaq wey hadda wata in kula ingiriiska hadda aanu ka soo maqanay sanadii xogaa laakiin ceeb ba ka dhacday nin loo oran jiray ninkan hadda Boris Johnson advisor ku ah Dominic Baldha Cumming meel yar magaalada yar Durham buu tagay Durham ama magaalada kamid ah waa lagu dhigay lockdown ba jira maxaa u baxday leey madaxweynaha lockdown jira sodanka isaga waa baxaya shacabku u diidaya halka ingiriiska shacabku bixi karaan dukaamada aadi karaan aan saxaafadu dan kale hayn laakiin madaxda la fiirinaya Soomaaliya marka waa wixii ba kala geedirin waxba aqoonyahanaysan lahayn waxbaan lahayn waxbaan la arag waxbaan dan laga lahayn macquul ba maaha airport-ku inuu xirnaado iyadoo madaxdi maalinka soo dhoofayso sabab way u xirnaanaya sabab u xirnaanaya marka Puntland doorkeedaas shariifka ah way qaadatay meel ku xira marka idin leeyahay nimankan god bay galeen god bay ku dhacan marka anagu waxa weeye waa faraxsanahay waxaan ay walaaqayaan wax ka jira male u soo noqo shirki Djibouti yaa guuleystay waxaa guuleystay Soomaaliland oo u jeedan hadda Muuse Biixi sida loo soo dhawaynayo haye adduunku waxaan waa arkayaa moogtahay ha aw farmaajo ciyaalku soo kicin jiray iyo qoliyihii majid baa loo istaagi karaa waxay tusaysaa Muuse Biixi kaliya ma ahan ma garanaysaa waxa ku jira Hargeysa waa sida garow oo kale waa nabad macnaheedu waxa weeye adduunku waxa la tusayaa maxaad meel farmaajo markuu airport ka tagay gaari qafilan uu gelayo iyo gaari xabadu aan karin iyo anigaas gaarigaas limasiinta madaxa kala soo baxaya oo dadka salaamaya saas ka wada waxa loo dilnayay shacab laba magaalo maxaan ugu xanimnaanaya Soomaaliya waxa bixinaysa picture ku wuxuu bixiyaa soo magaranaysa 1000 qoraal buu bixinaya musibbihi wuxuu uga dilnayay intaas adduunku inuu tusan Hargeysa nabadna waa ta Allahu siyaadiye xamar Allah nabad ka dhigo marka wuxuu ciyaaraya waa kaarkaas waa nabada iyo shacabkiiyon ciidamo ku dhex jirin badan ama Soomaaysan waardiyeenin tii qofka hadda waa loo garaabay adduunku marka xamar loo arko jidadkii la xirtay oo baawulkii booyadaha ama Soom waardiyeenayaan oo gabdha iyo wiilal ama Soom ka socda waardiyeenayaan yaani waxaan adduunku aqliga ma laha waxaan marka uu ka faa'iiday marka maxaa faa'iiday farmaajina asagoo cagajiida oo jidadkii loo xiray oo meel walba askari jiifayaal iyo bira iyo ciid lagu gooyay waxa martay baawur intuu galay qofalan muusana wakaas hadda waxa lagu heshiiyay daaqris maxay macna sameeyeen wax weyn ma ahan waxaan haday ku heshiiyeen aan wada hadalay roo si wadno aan u saarno 45 cisha kadib waxa laga hadlayaan inta badan hawada arinteedii iyo dhaqaalaha iyo siyaasadeen waa wax Soomaaliya xataa faa'iid ugu jirto marka nimankan waa go'een tiri maanta dhan haye dictator ba isku in Umar Geelle oo ka jajabnayd oo Fuad duuliyihiisa lagta u galay dufantirashaasna ka dhigtay asna waa guuleystay shirkaas waxaa guuleystay Muuse Biixi iyo in Umar Geelle bas Abi Ahmed iyo farmaajo tan ku dhacday nin yiraahdo Getacho oo ahaan jiray mar wasiirkii aan maray faafinta waa hore VOA da xamaarada la hadlay asaga laftigiisa soo noqday oo ka hadlay arrinta Soomaaliland wuxuu yiri Abi Ahmed wuxuu yiri waa nin waalan kaftan ma aha wuxuu wareysigu si Abi Ahmed wuxuu yiri waa nin waalan sabab Zanawi wuxuu waday si tartiib ah Soomaaliya in la gooyo cilaaqaad baan la sameysanay African Union baa loo geeyay waa run cilaaqaad xoog leh kala dhaxay gooni jeedka tartiib baan u goyn lahayn wuxuu yiri Abi Ahmed hadii la weydiiyo wuxuu yiri diyaaradda saaran meeshaas beerta xurriyadda ma ahayd diyaaradda saaran hadii la weydiiyo xataa macnaheedu ma yaqaan buu yiri wuxuu yiri dhulkiisa baa gubanaya dadkii ormadii iyo ba kala go'an iyo Tigreegi baa hadda is haya wuxuu yiri waa nin waalan waa fudeydkan farmaajo ku sheegno asaga iyo farmaajo iyo Abi Ahmed isku cudur bay qabaan waa laba nin oo fudud weey oo kaftan ahayn marka wuxuu yiri waxaan wuxuu ka hadlay maba yaqaanba asagaaba sii fogeeyay buu yiri arrintii bahalkii waa tahay farmaajo xagga fudeydkaasna Abi Ahmed wuxuu kala mid yahay farmaajo markuu tagayay waftigii wuxuu ka ilaashay wax ka socda reer waqooyi Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsaday wufti haddaad diraysid haddaad xubnihii reer waqooyiga ahaa ee Xasan Sheekh wadan jiray oo Shariifku haddaad u fiirso Shariifku markuu tagi jiray iyo Xasan Sheekh
xubnaad ka helaysaa soomaalilana weli waagi dambe xasan qaybtii wareeggii labaad xasan maareeyaa la socday waxaa la socday niman badan oo caana rabaqooyaya maareeya hadda ka xasuustaa kood wada caan yihiin fawsiyi ma ku jirta ma xasuusto laakiin dad saas kale ah aclaam ah oo rabaqooyaya la socday walaa la shargareeya la qaybsada walaaliyana kale marka markaad tagtid adigoo rabaqooyin ka soo tegay maxaad marka leedahay farmaajo marka wuxuu iska dhigayaa waaba gooyey bay nimankii soo maa codsigii muuse bixi buu aqbalay in laga soo tegay muuse bixi maxaa loo soo dhoweeyey marka maanta haliyey baa loo soo dhoweeyey Hargeysa sababta waxaa weeye codsigii hore shuruuduhu ku xirana waa la aqbalay oo ahaa nin ka socda Soomaalilan kuwan cayn iyo qolyahan laascaaniya sheegta ha ahaado ama ceergaabe iyo baraniya sheegta ha ahaado hal nina hadduu kula socdo ama kuwan xataa boorame qof ka socda haddaad noo keentid shirka waa ka kacaynaabay dhaheen farmaajo waa aqbalay soo khalad ma ahan shirka oon bilaaban baa muuse raayay shirka oon bilaaban ayuu muuse raayay maxay taasi ku tusaysaa farmaajo waaba nin dee ma garan karaba waddanku waa goynaya hadda waxay u dhowdahay inuu ictiraaf siiyo yidhaahdo confederation waxa la yidhaahdo baa sanka u saaran confederationkaasna saan maalmo badan ka hadalnay micnaheed waxa weye scotland oo kale noqonaysaa aftida waxaa laga qaadayaa somaliland bas awal meesha somaliland laga qaadi lahaa hadday go'ayaan ayagaa laga qaadaya waana ogtihin haddii laga qaado afti inay goosanayaan shaki ma leh marka farmaajo iyo abi labadaba mus bay ka dhaceen labadaba waa duloobeen oo hadda arrintii waa sii kala fogeeyeen maxaa yeelay ninkaas tigreega getachu wuxuuba leeyahay abi axmed waa waalan yahay arrintan somaliland waa soo dhoweyd 2006 loo geeyey au da ma kala jecleen markaas laakiin xiriiraa loo sameeyey xiriir baan la samaysanay jidad baa u socday waad garanaysaa arrintii berbera marka ictiraafku waa u dhowaa buu yidhi arrintu waa soo dhoweyd sidii laba dal baan ula dhaqmaynay waa runtiis laakiin wuxuu yidhi waxaa naga qaribay arrintii hadda naga kala tuuray kama kala tuurin asagu waa iska leeyahay mucaarada tigiskaas laakiin waxbaa ka jira hadalkiisii laakiin abi waa degdegaya waa run isweydiin male waa ninka farmaajo iska xambaartay wey marka waxaaba ka dhaba abi axmed waa ninka yiri north korea iyo japan baan heshiisiinaya sida cabdiweli buu dadka qaar ka sheegayay waxaa laga yaabaa inuu abi axmed yidhaahdo falastiin iyo israa'iil laana heshiisiinaya waa nin saas wey ninku caadi ma aha usoo noqo marka puntland somaliland soomaaliya inay diyaaradaha xanibta maahay 8 June in la furay ahayd laakiin farmaajihii khayre waxay goosteen shacabka inay ku cayaaraan oo shirkan la iclaamiyey ee puntland iclaamisay yacni ma iclaamin puntland laakiin waa ugu yaartay in la shiro oo aqalka sare oo soomaali dhan qabta oo madashu qabta xisbiyada ahayd in la isarko maalmaha xorriyadda ka hor dowladda ayaa diiday farmaajo shaarib ku xirtay haye hadda shacabka soomaalitiin marka puntland waa ku saxsan tahay waa inay ku dhawaaqdo marka axmed madoobe maadaama uu ka raayay nolol iyo nabad axmed madoobe hadda jilibka la haystaa waa dabeecad ay yaqaanaan dadka dictatoriska in la kala furfuro jubbalaantii hadda loo hiiliyey ilaa qofkii ugu nuglaa puntland iyo jubbaland baa nugleyd oo xabashi ku socotay oo itoobiyaan ku dhowaayeen oo madaxa laga garaacay maanta marka hadduu yeelo lacag iyo intii lagu soo sabto u yidhaahdo yeelo hadda isagay jirtaa u taalla axmed madoobe farmaajo iyo khayre qofka ammaanaya isku halleyn laakiin ma u maleynaya baqdin saasa ma jirto laakiin maanta safiirku wax meeshu aaday lacag in loo sheego la yidhaahdo khayra markuu noqdo madaxweyne aadna noqonaysaa lacagna la siiyo imow xamar waliba xalna ma aha villa soomaaliya ogow saas u dalleeya marka asagay jirta haduu laakiin puntland waa inay ku adkaystaa xataa axmed madoobe hadduu isdhiibo meel uma socoto shacabka soomaaliyeedna meel uma socdo puntland shacabka soomaaliyeed baa kugu filan qoorqoor oo hubiyo maanta la rabay inuu diyaarad ganacsata soo qaado oo arrintii degadda laga hadli lahaa farmaajiya khayr waa diideen idinku maxaad dhahaysaan sheergarey waa la qaybsada waaliin war bal adinku bal wax dhaha adinku adinku wax dhaha arrintaas wax ka dhaha qoorqoor
يعني أرنتي أهيد إنه كان عصت ويرتو دن كلا كمل هين قرقر كان عصتاس إنه دكدة تعلم إذا قالها الله ويدين سبته متغنى قرقر وح وجلي وحنا لسكو أوجين قرقر وح وجلي دت كيسي إنه هشي سيو وجيت كلا فريستو وعيدن كوب كأروريو ودت كيسوج ومال بفرح الله جلو و يعني اسكتومني او اسبارونك لغادو او شراركي بديرل ليو كقيب قاتي دي ويشينتي حال بو اسكتي مركا وحا ليري حد كاي وا دافتا ليري تجاوز دا حد كي وا دافتا دهن او حد كسو ادينكي لها سومالي بان نعمد حوينيال وداح دي سوماليات بان هاي وحا تربتا ان ودنكو او هشيو دي ويشين سو تاربتي مي حد كي وا دافتا بل في القرقر نديار دي بجيس بجيشين أحمد مدونة تلبها الله يستع. مركن نبوا رابي لوجيس بالها وسيد أي رابي تقبه. يعني ماله كوس علان. ضدك سوماليات بكاركين لكن أحمد مدونة ما أنت على فيرنيا. أحمد مدونة ما أنت أمبا ما أنت أمبا لرنيا. ضدك قاربا مرك أديك وحكيه ويدي. ضدك قاربا للسوان كرا. لكن أحمد مدونة ما أنت على فيرنيا بل كسم يسنيه. كل أحمد دخل معاي كران ما أنت ما ديكران نقولي أنا بد أحمد دخل ما ديكران وأين لبرية مرك إنك عاي كران ما أنت سفير كي يفهد بالوها يستا مرك فهد ياسين سحر بيجا نهار دهم مرك ما نقول بنتو وحصو قريبه لكن بطلان علم ويا هلك استاجن وين سحسيهين شردم باء ودورد قبتن عيد إيمان السنة ماله لهم بحنا أما يوم موتا سوق يشوا أما شيء سوان بطلان شردم باء ما يجلس بحاجة لوقتي وادم ماري finish dowladuna coronavirus ba kumra soo tadib ba u dhigtay ayaguna markasta waa dhoofaan marka shacabka Soomaaliyeed ba leedii ka raba aqoon yahanada la raba ciyaartaas wadanka lagu hayo ah bal hadda Ahmed Madobe loo jeestay bal adigu soo reeso Ahmed Madobe ayaa hadda loo jeestay oo jilbaha la haysta haye maxaan dhahnaa marka maxaa dhahaya marka ilaahay markuu nimanka ay ibtilo ku rado nimanka niman xishoonay ma ahan jabuuti weeshay la joogto lagu orday waa ku dhinteen god bay ku dhaceen muuse suudi muuse biixi iyo ninkii loo oran jiray iyo in umar geela ka faa'iiday eyga raabitada qabo ma joogsan soo ma ahan hadda waxa la isku laabay jubbaland baa la barayaa axmed madowihi ilaahay wallahi anigu dhimashada ka daran waqtay dhimashada caadiga hal mar baa qof dhinta لكن قفك فلوي قاو قفك دقونك آه بقول شو رأيكم أنت دقونتنا دي بركة من دركتو بلو فرصة بلبوتنا هذا هل كاسي تاعي أنت علموي سومالو استاعي ولما سومالو بوتنا واحد توسع دتك ديار ذي هي بشعب كي لقح عندهم بام بام فيروس بام بام تمارت شعب كي بديار ذي لقح عندهم ما دحين بس كم بحيسة شركي دوشينتا يو لو حتى قالت كوبا غلبش عالمك كل يوم قلت ولا ريال با با دولتي ديدنتا ودتك يروسي ما واقل كي سرق باسوتشي دي وران تشنو تشن مين هذا هو اللي يقف اقوياء انا ومدحوينيال يكون عيب با كود عدي وانا تشبين تشبي هوك با كود عي وانا ودمت والله انا بصوح حسن فرح سنه يبا مالين بفيلن بالليه مالين أدنى آدم باه الفا وقادي وسوع عيرسي مالين واحد من ذوبه مرك فيلن كان وإن فيلن في عن لقدي هو عيد ما قدي قوي والله آه كذا ومباتري عيد ما ديارنا وقادي حد كجينا قبسنا هنا عاونا أدويوي والوتا أدويو النورو إن أدويه شوغو ما عرفت كل لابن عاون ما أحمد من ذوبه كبه الله يستع يا الله سوى توليبا هل كي ودن أي كوفان نجرين هل كي ودن وهي وقدر كليه تركوا الأهل حاد وهي هذا تركوا هذا ولا الأهل حاد تركوا هذا رما سوى له مسؤول حقله هل كي ودن وهي استين يا فهد ياسين عاو مرتي وحويين أحمد مذوب كل بها لقفصل أيه أحمد مذوب مركب من ما قلت قولك ما كسرية أستجي شرته هذا قدو ولا فهد بسنغون فهد بسنجرين دوبين كما كسر يا مركه هذه وين دعي كره ضدك قاركيس انه اسكو سو داي دوبين كو دعي
bal jabuuti oo cadowyihiin baa lala xirtay. Afwaarka waxaan isaga falkinayay arintan buu aale iyo kismaayaan qabanaynaa. Afwaarka hadda waa isaga talbaxay. Afwaarka markuu asaa isleeyahay aniga gaar ahaa isleenahay waan rumaysan weydaa inta badan. ninkan afwaarka ah shargaray walaalayaal, akhbaar badan baa idii hayaa qaarna u dursa intihaa qofna kama wadan. Waa inaad dadka wadataa sidaada, xataa adoon dhib u dan lahayn, laakiin siyaasadaaba saas ahba. Waa in dadka rawqooyinka 4.5 lagu qaybsaday, waftiguna waaba iska saasba, dadko dhan baa la isku dhex daraaba. Waaba dhaqan iska caadi ah. Siyaasadiina waa ka anfacaysaa, sawir qurux badan bay bixinaysaa, dadkii inay leeyihiin. Haddii hadda muran gashaan tiraahdaa meesha waa tan, rawqooyigu waa kan, xagga waa joogaan, matalaadoodii way haystaan. Marka nimankaa nagala hadla, Maraykanow Ingiriisow la hadal, maxaa ka maqan qaybtooda waa haystaan. Usoo noqo afwaarka. Afwaarka waxay u dhowdahay marka inuu ciidan nama hayo, inuu farmaajo ku xanaaqsan yahay oo leeyahay mentor baan ku ah anigaa kusoo saaray. Waa nin fudud weyn, naif. Anigaa abii kaala hadlay, waa run sida muuqata. Ciidamuhu soo waday Eritrea iyo kuwa Itoobiyaana, laakiin Eritreaanka hormuud ahaa. Eritreaanku waa dagaal yahamin wey. Eritreaanku waa bahallo raama leh oo lefto kale wey, niman gabadan ma aha. Hadda marka kismaayadii lahaa waa la qabanaya. Eritreaanka waxaa muujinaysaa Eritreaanka in xurguf meesha jirto. Eritreaanka qadarna laysma tuso, Eritreaanka jabuutina laysma tuso. Marka farmaajo inuu axaddii dhintay anigu daliishaasaan u hayaa, haddaa rumaysan weydaan waxyaalaha aan saadaalinno. Inta badan waa sidii u lahaa Axmed Ismaaciil Qaasim uu u lahaa Ilaahay sidaan ka arki jiray, way ku socotaa. Waxyaalaha qaar markaan odoros tahay waa idiin sheegay. Hadda arrinta Eritrea waa odoros, laakiin waa rajaynayaa inay run tahay. Sababta waxa weeye, Jabuuti waa meesha soo gashay. Ilaa markuu dareemay ninka odayga ahaa ee afwaarka, markuu arkay arrintii muhiimadda lahayd ee Soomaaliya ka hadlaysay, waa ninkii rabay inuu buu aalo kuu qaban lahaa oo yiri Kismaayo waa awalba beenbeen ba iska hay, laakiin waa uu isku dayey. Afwaarka wuu isku dayey inuu buu aale iyo u qabto haddii suurtagal tahay weyn. Haddii shacabka Soomaaliyeed iska aamusaan oo madax rugtaan oo abiina ay isku sifiicnaadaan in ciidamadii badma laga keeno, labada gruubba la keeno, kuwii Tigreega lama keeni karo, ayagu Tigreega waa goosteen, waa goosanayaan. Laakiin amhaaro kale iyo lasoo jajabiyo iyo Itoobiyaanka waddanka awalba joogay, qorshu saas u ahaa. Laakiin anigu waxay tusaysaa farmaajo iyo fahad waliba waxaa loo diyaarinayay. Sirdoon badan bay u diyaariyeen. Afwaarku waa nin dictator yaqaan. Waxaad moodaa xurguf baa jirta. Isla markiiba markuu arkay iyadoo laga qarsanayo shirarkan Jabuuti lagu qabanayay, ilaa isagu ka hor buu dareemay moogta. Anagu maalmaan ku ogaanay, laakiin isagu asbuuc ka hor buu ogaa markii waxaan la falkinayayba. Marka inuu ka tala baxaad moodaa Jabuuti cadow ku ayo qadar iyo Jubbaland uu lahaa, afwaarka waa la qabanayaa. Soomaalida oran jirtay wiilwaal baa laga sheegay, sicii naas adag iyo kor u qayrin maxaa kulmiyey. Marka afwaarka meesha khadka waxaad moodaa inuu ka baxay. Ciidamadaana ma hubay inay soo dhammaysteen, waa la ogaan karaa. Ma soo dhammaysteen ciidamadan hadda sabtidii la keenay, mise waa soo cayrshi? Ma garan karaa anigu weli, taa ma hubo. Ma ciidamo kalaa loo qaaday isagii? Ma garan karo. Laakiin afwaarka inuu xanaaqsan yahay shakiga ma jiro. Buu alaa la qabsanayaa shakiga ma jiro. Hadda marka farmaajo waa ku qustay afwaarka iyo buu alaa la qabsanayaa. Hadda wuxuu xoogga saaray Axmed Madobe jilbaha in la qabsado oo yidhaahdo Ilaahay shii aniga Puntland baan geed ku xirinaa, Puntland baan qabanayaa, adigu xamar iigu imow, qadar baa lacag ku siinaysa. Ra-iisul wasaare lagaa dhigi doonaa markii khayre, laba sano kadib markii aan laba sano qabsado oo khayre aan markaas ku wareejiyay nabadii madaxweyne noqonaya, adaa daarood u noqon doonaa ra-iisul wasaare. Waxaas fahad akhrinayaa moogtahay. Laakiin Axmed Madobe ma umalaynayo inuu waxaas yeeli doono. Laakiin maanta anigu waxaa qosalaba buu aale ba ahayd soo ma ahan buu aale aawo marka shargarayad maxaa sugaysaan? Waxa weeye waa lagu digtaa ruux hadduu ku darnaan jiray wey. Wiilashii la celin waayey jiray iyo dumarkii gurigooda intay kasoo tagaan halkan ka qaylin jiray. Nabadii nolol Itoobiya ha noolaata dhihi jiray, Eritrea ha noolaata. Shargarayad waxaan dab ku shiday nimankan kaarta qaba. Calaykum salaam. Caawa waxay maraysaa, waan ku salaam surdaa. Sidoo kale caawa Axmed Madobe in jilbaha la qabsado oo lacag loo joogo fahad u leeyahay
nala shaqee amar noogu imo oo fiilada noogu imo oo heshiiska aan ka wadno oo farmaajo ka yeel hadalkiisi ah inaad 2 sano sii ahaatid lacagtaana qaado hadhow ra-iisul wasaaraad noqonaysaa waxaasay hadda ku akhrinayaan waa horeeya dhammaan marka ma filayo inuu ka yeelayo laakiin de ayagu isku dayay nimankan nima xishooda ma aha waa niman niman naxma ah nimankan niman naxma ah laakiin axmed madoobe isagay kubadda isagay u taalaa in duu fiirso axmed madoobe dani duulimaadkii oo la yidhi lama aadi karo jabiyey shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud diyaaradihii waxa niman bay khasab xamar uga soo baxeen oo lagu celiyey oo la baaray oo la dhibay marka dadkiisaa u galay hadduu ka tago qoorqoor iyo wuxuu noqonaya lafta gareen qoorqoor baa hadda dadkiisa wataba lafta gareen baa axmed madow noqonaya xabashiduna waa gelaysaa maanta kismaayo ilaa hadduu axmed madow is dhiibo askar badan u dagaalamaysa meesha waa isaga carareysa soo maahan horta soomaalilan guul baan leenaa waa guulaystan runta ayagaa guulaystay ayagaa waftigoodii maadaama farmaajo shuruudina aqbalay uu ka soo tegay dadkii ka yimid waqooyi ka soo jeeday adnana karbaashtay oo madax ka garaacday dee waqooyi waxaan leenahay guul waxba aan uguma diidanin dad soomaaliyeed weeye laakiin arrinta goosshadu waa baab kale kulligeen bay noo taallaa mana yeelayna dee budlan habeen dhawaysotaan lahaa anugu mudug baa hadda ka yimid mudug baa hadda joogaa hargeysihii xamar waa ii siman yihiin dhalasho ahaan iyo fuga ahaan marka macquul maaha hargeysa go-aysa xamar oo go-aysa igama duwana marka anugumaba yeeli karnaba annagu waa waajibna saaranba inaanu yeelinba ama farmaaj ha bixiyo ama yuusan bixin anugumaba yeeli karnaba hargeysa way xamar waa noo siman yihiin dadka iyaga wey marka qofna kuma farxayo dad baa leh xaasinimi ka waxaas waa doqonnimo waxaan dad dadka mudug marka la joogo halkan baaba dadku saddex dhinacaan baaba loo badnaa saddex galka xataa waqooyi maxaa marka aniga baraawo iga jiro gooniya iyo baaya bakoor qoyibaaba iga dhowo haddii xataa markay noqotay saddexgalkii degaan ahaan markay mudug noqotay dhinacaan wax jira weeye xaqiiqa marka qof baa ku dhahaya waa xanaaqsan tahay wa maxaa xanaaqsan gacantaada la goynaya qof waa hal jirba weeye jirkaaga markii la goynaya waa xanuunsanaysaa waa dhibanta sakaraad baat sakaraad baa anugu nahay markii laga hadlay goys mar kastoo goysma laga hadlay kala qaymo wadan naftaana qabanaysaa markaasaa mid ku leeyahay xaasidnimo xaasidnimo xagga xaasidnimo wax kale xaasidnimo waxaa laga hadlaa wax qof kale haysta camale laakiin soomaali waa isku qof dadka ilaahay moogta hadalkii baa ilaahay si kaga soomaali badan baa hadalkii ilaahay ka dhaandhaama moogta war waxaan qadiyan soomaaliland ma aha waddan kale iyo ma aha qadiya soomaali waa soomaali dadku sume anigu isku jir baan u arkaa anigu hal qof baan u arkaa xamar iyo hargeysa waa isku yimid oo siyaasad maaha middaan waxaan siyaasad ugu danlay maaha waa iga dhab waana sidu xaqiiqa tahay marka qof gacantiisa la goynaya hadduu ku farxaya ama la yidhahda xaasid baa tahay gacantaada ogolo in lagu gooyo oo rewoqooyigiisu ku caayin aad tidhaahdid maya gacanta gooya waxaas caqli ma aha marka waxaas adduunku saa uma shaqeeya maaha waxaan ka hadlaya ma ahan siyaasad ma ahan maba yeeli karnaba dee waxaan waddanka iyaga weyn saan baydhabo aan laiga goyn karin oo xamar loo goyn karin oo kismaya aan u ogolaanayn oo ugu dagaalamayo hargeysana cid iga goyn karta male qur-aan laiga goyn karin caynamaan laiga goyn raascanaan laiga goyne ma yeelayo intaan noolahay marka arrintu waa iska saas marka waxaan waa iska dhammaanaysaa laakiin madaxweyne ha qaato durr muuse bixi oo ogola waynu ku fiican tahay in la siiyo sababta waxa weeye kuwayna koonfure intaasaan madaxweyne soo waxba keeni weyne iyagana hala tijaabiyo wax ka fiican male qofka in la tijaabiyo tiraahda qabso adugu soo siyaad baraana xasuuqe ma lihid bal muusoo qabo orod wax samee dadku waa qancayaan moogta waxaan xukunka iyo soomaalida dhibteeda la qof walba arki lahaa marka waa run xasuuqi hadday ka hadlayaan iyo dhib loo geystay iyo qaybsa la-aan talada ha loo dhiibo usareysa isadila madax ha noqoto haday rabto laakiin waxaan goysmada ah waa doqonnima qofna maxaa soomaalida nagu jirta hadii yaa cadow isu noqonaya haddii la gooyo jabuuti iyo soomaalidan kale cadow u noqonaysa markaasa daraawiishta mucaarad ku noqon doonaan waddanku waa sii gubanaya wallahi gaalada waa nagu cayaaraysaa etoobiyaankii baa hadda burburaya waxaan leeyahay reer galbeedkii waxay rabaan kubadda inay nagu cayaaraan dantii hadda leyn etoobiya hadda laiskuma hayn karo marka waxay rabaan annaga inayna sii guban oo dadejin ay bilaabaan isku dhac soomaaliyeed soomaalilan baa intaasoo sano xamar baa mar etoobiyaanku haystay may gooyaan xamar baa dagaal ogayaashu mar dadka ku miisaami jireen haddaad garanaysaan
ميدان هل قوين يعني مركز إثيوبيا خطر كشو أديك بقى لجوس صفادية مركز أرون موديسا شو ما قرنيس أرون بعد موديسا مركز أت كبش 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 مركز عاوة إلى هم هدا عاوة قدر يفهم يفرماج هدي أحمد مدول هو هاي استان تو واحد ولي جو أسوقي وانا أقول ولي جينا هلك جاري أنا نول نقول نول شريف واحد واحد بلن بعولس إيه نبدي نقول جوئين ولنتين بعورته قوة تاسو شيء مركا محي كل لغة عيال كير كان ميلها كقيرين شر نبدي نقول شر جري محسوي سان واحد ربطتك وعجلين بوبهين دبعت أنا قصة أنا ممكن نبدي نقول واحد شبعان لكن دمك سوماليا ولي مين هشين كونفوري وغوي بس كده وغوي كونفوري ما ليش ولي مركا هول لمن بنوتهال كون وكبحنا نبدي نقول إنك هذا كل عدد كوا وادبين وجميعين ودك يبقى هذا سيكل قوين ربان لكن وان داين بلا هاي سام بلوك وبنان أو مالمو لكن هوشي فرق مو قدنا فان ولا فرق مو قدنا شرقي مرد وودو تدكوا عقلين بربان دهشين بينو بهنا قرقر هذا واحد عم بولا بطل أنها كوسي حرا لكن قرقر مرهرا واقون سدان هذا وانا منك بس وفرصه نمن حشوني ما قور نمكي كاني وحي وقبين إنو أيق سوقيه أصلا هول بوكل إنو دتك سوكانو هشيسيو نلقيه ده نمره خاصة نلقيه هبر كتير نمره هبيو هاد تشوجا كان عصتي كاني يوري دكت بوكه الليا لامي بوكه الليا بطلام بوتري الله اللي بان الله متين لكن الله اللي كوي قال عيال سوقي مت وقولي كونفر هول وسنقولي بفرح لقنا وأنا هول قرن ويا هول شو خبتي وصح لكن هذا جيسك قليل هذا هو صاحب كود أو هول في عنقبتي أيه لدق شيء هيه ما لما تقول إن مدينة روح يكون هيه بو آلان قبسينا كسمايا قبسينا إثيوبيا نقطة منسا إريتريا نقطة إريتريا واحد ناقصين وكاس فوارك وكهالك كح ناقصن أوله ما أنا أجا تكتين بتشبوت الحين تابات راعين ما أنا أجا إذا ما ذكوتا بري أو سردون كوسمي أو سرت كوسيي oo sida xog loogu haysto wadanku baray oo abi axmed kugu xiray ila abi axmed asaga nagu xiray moogtay asaga abi axmed ya barnaamijka anta abi axmed uu ordiyo afwarka falkii dad garanaysa ninki saas aha farmaajo waa isaga tagi asaga waxba u sheegin oo ciidamo ka jiraan oo ciidamo soo tabaray waan ogaan doontaa afwarka hadduu taageeraya oo in lefti iyo jubbaland يا بوتلان وغير إيجو قرطاس شرقي ما تقانا إن منك أفريقيا كان نمنا حماهن وعادفين وأرسنية تطور مياد أوكي مركا وحي كان لقنت سيد محمد بروح الويري ميت بروح الويري قبل يروح صوت يروح الويري هو تذا جلدور يكجني هذا جود كذا وحي سيجنا تبع هدي جودها إيل كارتو wadaadkii sidee uga gabaday waa golmarantaasi u fiirso mid baa soo yiri waa tabti hadda nabadii nool ilaahay axmed madobe buu alaan qabsanayna saako waa ka horeeyay buu alaan qabsanayna waxaan tagaynaa ismaayan qabsanayna buutlaan ma qabsanayna wa alaykum salaam soo dhawaad ustaad waniki shargareey maxsuugi sanad waxa la rabaa dadku ay iglin bay rabaa nagu kuma qaadano shargareynta iyo una sheega falo waa loo baahayn ugu soo xirma dadkan ugu soo xira dadku way igelin bay rabaan farta in laga saaro wax maanu arimo dhacayaan saaxiibadan u sheeg wax tiradaan hada gaar haye korba u socona dadka hada falugu waa cirka ama like saara dadku in la isgaarsiyo waxan dadku way igelintu waa la soo baahan yahay waa in la soo dhawaaqda hada fiiri isdifaaceena iyo taageeradeena nabad iyo nolol waa taas aan meesha ka saarnay waa tii jabeen waa tii hada qadar iyo joogan kismaayo waxa shacabka Soomaalida waa garab sanaa wixii wadanka ku saabsan marka ku soo qofal bayntaas oo kunba ugu jirtaa soo waxa tiradaan iyo gaarsi wax tiradaan ku soo xirma gaar hay isha ku hay hadii tirada in aan facdo iyo guwaadeenaan wax fiican wa alxamdulillah hadii aad noob ugu weydaan iska taga dhimaal qofku ka bixi kara hadu dhimaal laakiin waa in la yiraahdaa warbal halkaas kaalayna la fiirsho marka waxaan ku kama duwaneen ninki sayid ku yiri hootadan galduur iyo ka ganay arada guudkeeda waxay sii ganaataba haday gudaha eel gaarto wadaadkii sidee uga gabaday
waa golmarantaas buu soo yidhi mt sheergarayhad sayidku wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani asagoo geliya cayn jooga oo yidhi baddii garacad baan gudub u weydaarin godkulugu cadaabuhu muxuu go-uhu been sheegay ah saasuu leeyahy ninka yidhi waxbaan gani asagoo geliya cayn jooga oo yidhi baddii garacad baan gudub u weydaarin godka lagu cadaabuhu muxuu go-uhu been sheegay ninka nabadii nolol oo wiilal iyo gabdho u dhashay burundi iyo uganda iyo etoobiya iyo kenya ay waardiyeynayaan oo shacabkii umulihii xamar ay jidadkii meel isbitaal u mari la'yihiin oo shaqaalihii murugmaalka ahaa meelay maraan la'yihiin oo dadkii kabcaseeyaha ahaa iyo dadkii barakacyaasha ahaa iyo hooyooyinkii jidadka xaaqi jiray iyo guddoomiyaashii laamaha markuu banaanbaxraba soo jafo oo mukhtaar rowow axmaarad u soo qabatay oo waddanka dhexdiisii bardaale ay diyaaradaheenni ciyaar yaryar amxaare ah ay sidii game ay cayaarayaan tarasatihii iyo suugii iyo qorigii kale muxuu ahaa taransate zuu iyo qorigii kale asna dadka diyaarada u ekaa taransata muxuu aha magaciisu suuga weye iyo shilkaha shilkiibay game ku cayaarayaan diyaaradeena kusoo ridayaan ninka saas ah ee la waardiyeeyo baa wuxuu leeyahy buu aalaan qabsanaya kismaayo marka waa sidii sayidkii godka lagu cadaabuhu muxuu go-oh been sheegay caawa markaan idin yidhi axadii bay go-een markaan idin yidhi markhaati waxaa ka tihin caawa axmed madow baa jilbaha la haystaa iyagoo xataa qadar wata qadar qadar axmed madoobe waxaa ku dhici doonaa waa u sheegi doonaa wacado qofkii hunguri qaato axmed madow baa iska jira axmed madow waa nin soo jabay weeye umalayn maayo in la khaldi karo lacag lagu khaldi karo beenbeena lacag aan la siinayn weliba jacayl aan lagula wadin hanuuniya oran jirayn maya dhashiikuhu asagu waa dhashiikuhu waa brown iyadu dadka caadiga diyaarada waa lasiga ridi karaa lakin iyadu waa gaabanta axmed madow waxaan u sheegayaa waxaan fahad iyo khayre filankoodii weeye mataqaanaa khayre waa dhexe wuxuu samayn jiray intaan gaara tuurin maalin kasta qalbi dhagax markii la qabtay iyo markii bariire iyo waagii jawaari la tuurayey wuxuu soo wadan jiray wiilal qadar u dhashay ama wasiir ha ahaadeen ama wasiir dowlayaal markaasuu dhihi jiray jidka af gooyaan samaynaynaa balcad iyo jawaar baan jidadka samaynaynaa mashaariicdii hiir shabeelaan samaynaynaa exactly khayre waa wuxuu samayn jiray wixiibaa hadda loola tegay axmed madoobe hir shabeel hadda waa diyaar waa ka xarig furteen maxaa yeelay wixii mashruuc khayre imisi jeer buu khadar keenay markhaataa ka tihin waagii u fiirso dib ugu noqo taariikhda waagii qalbi dhagax waagii baydhabo lasoo afduwaya mukhtaar roobow waxaad arkaysaa waare iyo khayr oo kuwa qadariyina ku sawiran oo le mashruuc baan balcadii ka samaynaynaa waagii jawaari la tuuriyana saasu kale ahaayeen mar kasta wixiibuu marka nin hungri maaha soo maaha waa saas weye weliba hungri xataa kuma siinayo shabeelle wuxuu ka balan intaasoo mashruuc oo jid leh xamar iyo isku xira jawhar oo beerihii leh oo warshado leh oo dhismayaal xataa ma haystaan hadda hir shabeelle dhisma xataa caadiya ma haystaan marka wuxuu hir shabeelle siin waayo axmed mabo siinaya axmed mabo marka lashi qadar waa filinkii gubtay gaar haya waa gubni mar kasta oo khayre iyo fahad ay khatar galaan qadar bay soo wataan hadda marka meel baa la furaya waa xarun waa run laakiin shir baa u socdaa marka axmed madoobe dabinkii ha ku dhaco marka dabinkii waarar iyo ku dhici jireen iyo laftigu aawe qadar mashruuc ay soomaaliya ka fudisay aawe qadar mashruuc ay fulisay shargareeye maxaa sugaysaan marka hadda khayr waa ka xishooda asaga mogta kaarka waa gubta mogta qofku maalin kasta moogtahay wax isku beena khayr hadda isagoo enmor ma rabo qadar dambe ma jecla ma keeno laakiin fahad baa hadda wata fahad baa ku dayday moogtahay fahad baa ku dayday oo leh waxaan hadda keenayaa yani nimad wa marka nimankan waa go-een annaga waxaa weye insha allah warkaan idiin sheegno wax kama soo noqonaya axaddii maxaa u dhexaysa maanta inay go-een waxaa ku tusinaya kabaha ay af ku wataan kabaha
iyagoo gurguuranaya ayaa kismaayo tegay hadda oo waftigii la socda qadar gurguuranaya walaa axmed madowo xamar noogu imow xamar nala shaqee waxay isleeyihin puntland isku dir iyo madasha xisbiyada marka waa ku horeeya ku horeeya shaki ma leh waa ogahay waa iska tale waxaan rabaa ayaga hukar baasha laga axmed uu ka horeeya isweydiin ma leh isweydiin ma leh shakigama jiro marka laakiin waa caqligoodi waa caqligii khayro weeye baa fahadna hadda la shortagay laakiin axmed madow wuxuu sabaq biha cukaash waa inuu yidhaahdo waxaan khayra kaaga horeeya filimkan qadar lasoo wato wiilal yaryar lasoo wato marka waxaan marka waxaa isleedahay moogta waa iska cayaar waabaan daba ayaamihii iska kaftankii aan wadnay waxaan qoran jirnay baa soomaalida waxaa arki jiray moogtahay kay ka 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 cadaanka marka waxaan isiri iga dhabahay inaan ku fikiray waxaan isiri marka dad waxaa iska jira homeless ingiriiska joojooga iyo dumar meelaha iska yaacayo marka kuwo ka yimid intaan yurub ka yimid iyo kuwo maraykan ka yimid ba xataa ingiriiska iska jooga magaalo weyn adduunka dhan ba ku kulmsan in wiilal iyo iska daydaya iyo gabdho meelaha iska yaaca intii lasoo wato oo xoogaa lacaga la siiyo la yidhaahdo soo labisto kaale soomaaliyaan aadeynaa intaad puntland iyo galmudug iyo meel walba soo martid aad tidhaahdid tan ma taqaana gabadhaan midugu yurub bay ka timid waana run hadde waa gabar homeless oo dee yurub bay ka timid markaas adugu ma dhahaysa madaxa weeye moogtahay dadka soomaalida saasaa lagu qaldaa moogtahay dadku waa lagaa dambeynaya wallaahi waa ku dabagelayaan soomaalidu moogtahay waa ku dabagelayaan marba irsaa ma yeeshaa oo tidhahdaa gabadhaan maraykan bay ka timid gabar madow iska homeless haddee rabto kan ninkan wuxuu ka yimid midugu yurub waa niman aan kule soomaalidu moogtahay saasaa loogu waali karaa exactly wixii khayrraa sameeyey khayra markuu baxar galaba khadar buu aadaa wuxuu yidhahdaa qofdekad mid jooga iyo waxaad dhici karta shaqaale caadi inay yihiin shaqaale caadiya laga yaaba niman ku soo wadan jiray madax saraba aysan ahayn xataa markaas cigaal intay soo qaataan cabdulqaadir jubba iyo riwaayada dhigi jiray khadar daahir bay xasuunaysaa oo gabadhii intii loo diiday cabdulqaadir jubba wuxuu iska dhigay carab khamiis buu soo qaatay khamiis markaasaa carab iska soo dhigay markaas uu leeyahay aniga I want your daughter ingiriis buu ka hadlaya soo carab xataa ma garanayo wuxuu uga hadli waayey markaasaa odaygii soomaaliga ay gabadh dhalay waa kala badbatay marka islaantiisa waxuu ku tiri war ma taqaanad afkiisa turjumaan ugu yeer bay ku tiri ma ogtahay naa iga daa turjumaan taaku iga dhigayaa buu yihi turjumaan ma rabo turjumaanku waa nin taa ka dhigaya anaa la hadli buu yihi marka gabadhii saas ku siiyey ma ogtahay marka waa qisadaasaan dabcan inaan ka sameeyo intii lasoo wato dadkan meelaha yurub joojoogo homeleska ah laakiin qaarna yurub ka yimid qaarna maraykan hadda waa ku tidhaahdid soomaali intaad dadka ala socda midugu yurub bay ka yimaadeen marka waxay dadku u qaadanaya inaad leedahay micnaha waa madax yurub ka socotee moogtahay kuwaana maraykan bay ka yimaadeen marka ku tidhaahdid waa lagaa dambeynaya moogtahay waa ku fikray wallah madaxaa lagu saaranaya haddana siyaasadaama nacay gebigeedaba iyo dhibteedaba moogta faa'iida ma leh marka khayrra wixii sameeyey aan ku fikri jiray waagaas khayr waxaad arkaysaa markii xaaladdu ku xumaataba wuxuu soo wadanayaa wiil qadar u dhashay laba wiil qadar u dhashay intuu cigaal waxaad dhici karta wiil iska shaqaala inay yihiin caata waxaad moodaa xoogaa khadka inuu adkaadaa laga yaabaa waxaad dhici karta mudna hadda doorshariifi cayaareen dadka inay tusaan gaar haye waan ku salaamay waa kaa qaaday xuseenow waxaad moodaa khadkaaba xoogaa culus baad moodaa marka shargareeya la qaybsada waalihiina kale aynu ka guurno odaygee marka waxaa weeyaan walaalayaal arrintu nimankan waa kashmeen axaddiina god bay galeen hadda marka axmed madow jilbaha keliya ma ahan shirar aqalka sare hadal ka soo yeeray iyo baaqi ka soo yeeray odaygii ahaa aqalka sare yacnii ninkii ahaa cabdi xaashi waa la diiday maxaa lagu diiday cayaar in la yidhaahdo COVID-19 baa socda diyaaradii waa xiran yihiin maxaa diyaarada loo xiray 8th June bay ahayd in la furo 8th June baarakallahu fiikum mahadsanidiin 8th June bay ahayd in la furo diyaaradaha
meesha caalamka oo leh heshiiya oo puntland oo leh ha laysu yimaado oo aqalkii sare leeyahay ha laysu yimaado weliba ka hor maalmaha xorriyadda dowladdii maxay tidhi 30 bisha ka hor diyaarada lama furmayo xataa xalna hadda laguma shiri karo meel ku qortay sunad puntland keliya ma ahan iyo galmudug xataa xalan laguma shiri karo maxay diyaaraddii waxa niman yihiin weliba duqnimada haysta nimankan madaxdii baa dhoofaysaa adduunkana dee madaxda u miimsa hadda waxay rartay dhacaan ninkii ahaa Donald Trump markii hadda madowga iyo ay rabshadaha samaynayeen bankar baa la gelinayaa meel dhulka hoostiisa ah baa la geliyey khatar weyn ma jirto ugu hadda maxaa yeelay madaxdu waa VIP cudurku markuu jirana madaxdu waa saas oo kale ayaga aad loo xafidaa marka hadda madaxdii baa duulaysa meel kasta tagaysa shacabka caadiga ah iyo murmaalka ah iyo ayagu khatarta wajahayna waa loo diiday wax waaliya wey wax rogan waa cagsi baa la dhahaa oo duqnimo wey waxaan macquul ma ahan marka waxaan marka cayaar waxaysa u yeelayaan inaan cidna diyaarad kicin oo qofna dhoofin oo madaxa xisbiyada shariifku budla xataa ma aadi karo haddii hadda google budla haddii google fidiso ma bixi karaan marka horta covidkana waa dhamaan doonaa sodonku wax fog ma ahan laakiin hadda kadib xamar dambe dowlad dambe shir ay ku baaqday ayagaa ku cayaaray budlan waa isxasanta dadka soomaaliyeedna waxaa laga rabaa qofka soomaaliga ah in la ayido sababta waxa weeye shirki waaba diideen isbaaray u dhigteen ah covid 8 June baa la in la furo xataa airborda adduunka qaar baa la furay kuwa cudurada ku dhaceen baa tareemadii la furay bahalkii tartiibii loo furay adigu waxba kugu dhicin oo soomaaliya maxaad u xirtay meesha soomaaliya maxaa iska bedelay masaajidkii waa buuxaa jaadkii meesha lagu cunayaa buuxaa carwooyinkii waa buuxaa meelihii dad ku sheekaysanayaa buuxaa waxaysaa diyaaradihii iyo dhoofkoodii waa waali waa siyaasad marka waddankii dhan siyaasad buu noqday xamar awal baa jidadka laga xirtay haddana duulimaadkaa xirtay ruuxa waxaan dadka xamarna waa laga arkaa anuu ma garanayo kuwan madashu ayuu kama faa'iidaysanayaan kama faa'iidaysanayaan laakiin meesha puntland waxay qaadatay door shariif ah hadhow yaan la isku dhiririn markii maalinba ay idii bilowda wakaas hadda uu ku saxsan yahay waxa weeye shirkii ayagaa diiday nabadii nolol wakaas 30 bisha diyaaradiiba diiday hadda shariifku iyo xashi sheekh hadday gogasha aqbalaan dani shalatan ka hor ma leh xagee ka baxayaan laakiin diyaaradiita laakiin waagaas ba uga waday puntland iyo jubbaland-ba waajibiyeen soo ma ahan xayraadii saarneyd waa in saa loo jibiyo hadda qofka hadduu ninka qofka hadduu khaa'in waddan noqdo waa in la jibiyo wey amarkiisa hadda covid xataa in la jibiyo laakiin covidka waa laga baqay hadda shaagir laga baqay buu noqday marka insha allahu maayo diyaarad buu raacaya dabcan anigu kulama maaha waa waxa adduun ka dhicinba shacabkaagiina diyaarad baa u diiday dadkii kalena diyaarad baa saaraysa oo weliba waddankaagii xataa safiirka haddii qadar loo qaadi lahaa moogtay macquul bay ahaan lahayd laakiin waxa ugu daran kismaayaa usii wadaa shacabkaagiina waa u diiday marka waxaan wasakh wax taariikhda intan waxaan samayn kara uma jiraba markuu hargeysa aadayeena markuu jabuuti aadayeena madaxdii reeqooyiga ayuu ka tiri afwaarku waa xanaaqsan yahay qoorqoor baa hadda la leeyahay diyaarad kuma soo dirayno iyo madaxdaadii wixii oo dhan lug bay gasheen meel kasta waa walaaqeen meel kasta marka waa jab waxaan waa jabeen waxaan waa duqonimo wey waxaan ku jabeen ilaahay baana isaa u hoojiyey marka anigu waa ku diirsaday marka waxaas hadda ku dhacaya oo wallaahi maxay markii qofka joogi laga waayo oo joogi laga waayo xataa nabiyaasha ilaahay markay ka quustaan waxaan way isaga tagay waxay dhahaan nebi nuux rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudilluu cibaadaka walaa yeliduu ilaa faajiran kafaara soo ma garanaysa nebi luud calayhi salaam markii waxay cawaantaasa ugu soo yaaceen oo xataa gabdhihiisii guursada gabdhahan guursada haddaad dumar rabtaan shaawar rabtaan guursada gabadhan iyagaa idin fiicana oo ilahayeen laqad calimta gabdhaha waa ogtay inaan gabdhahaaga anaga xaqa lahayn waa ina kala taclam maan urid bay leeyihiin moogta
waxa mufasiriintu waxay leeyihiin wuxuuba jeclaystay markii waa la halaagaya in saacaddaasba la halaago. Markaasa waxaa lagu yidhi alaysa subxu biqarib, sida ay sheegaan mufasiriintu subxigii baa la dheeraaday, hadda habeen baa la joogaa ugu subxiga maxaa ka haray, waa saacada soo maahan. Marka aayaddaas waxay leedahay waxaaba laga wadaaba alaysa subxu biqarib, war subxi waa dhowi halley, muse subxiga dhoweyn. Marka qofku markuu umadda hoojiyo oo qarnimada ku cayaaro oo diintaada ku diintiisa ku cayaaro oo dib heshiintu ku cayaaro oo wada dhalsho ku cayaaro oo xataa tuuladu degi jiray ku cayaaro, bal xaw hadda muxuu dadku u sheegayaa doolow iyo luuq axmed moodo caawa jilbaha la haystaa, maxaad ku leedahay dadkaaga marka akhbiruni, haye ii sheega wax caawa u furay nimankan. qof nool qof caadi hadduu qofku is casili lahaa wallaahi niman xushooni hadday yihiin caawa, bal dadkii balad xaawa lagu xasuuqay iyo doolow iyo baar dheere iyo luuq, maxaa caawa loo sheegayaa? axmed dhuxul caawa safiirkii baa lagu haysta qadar, fahad baa lagu haysta, axmed mawo waa aqoonsadeen kaalin hoo iwey leeyihin xamar imow adoo madaxweyne ah kaalin nala shir dadkii maxaad ku leedihiin, dadkii maxaad ku leedihiin dadkii aawo, marka dadkaagii aawo. Marka waxaan ilaahay unbaa halaagay, marka waa ku dirsanayaa marka dhibkaa haysta iyo jabkaas ku dhacay. Ilaahay baa naga soo gaaray masaajidda bidcayna xiraan oo dhahan coronavirus baa laga kala cararay, waa ka diinnay soomaalidu waa mitideen. Anigu waxaan aaminsanahay barakada ilaahay soomaaliya siiyey barwaaqada iyo jabka nabadii nolol oo ilaahay soo dedejiyey. Anigu waxaan isleeyahay waxaan waa barakadii dadka muslimiinta ee soomaalidu ay diideen in masaajidooda la xiro oo salaadaha calaykum salaam salaadihii coronavirus ee la kala durkay tukadaan, wallaahi anigu saas aan isleeyahay samasaats. Markii ciidihii baa la yidhi kuwa wadaada sheeganaya kuwa ilo yaryar oo salafiyiin sheegta ayaa hargeysa ay kala haboosasay, yaan isugu imaan salaadaha kala carara. Markaasaan waxaan usoo baxnay salaad qoraxda iyo hawada dhacaysa, wallahi haddaa aragtay meelaha musallaha ah inaad weliga ka fuqdeen iyo dhibla-aanta iyo hargab xataa ma leh. Hadda dhulkii degaana tuulooyinka caadiga xataa hargab ma arkaysa, hargabki baa ilaahay yareeyey, jirooyin kala ilaahay yareeyey. waxaan isleeyahay ilaahay fadligiis weeye barakadaas, oo wallaahi barakadaas wallah caafimaadka la arkay inaan arag Soomaaliya halkaas hal sano iyo xoogaa baan joogaa iyo barwaaqada ma arag. Markaasay rabeen masaajid inay xiraan, hadda adduunkii la furay hadda soo ma ahan, adduunkii la furay haddana 8 June in la furay ahayd way xirteen, haddana maxay ka dhefeen marka? Ilaahay cadaab afwaarku hadda ku xanaaqsan. Abiy Axmed oo dadkii arkay inuu waalan yahay waddankiisa burburay, Jabuuti oo dufan tirasho ka dhigatay Free Fuad arrintiisii, Muuse Bixi oo ka faa'iiday yiri ha soo wadan cidna, axmed madow oo jilbaha la haysto, Puntland oo Puntigeed hadda adduunka aqbalayo, dee madashii xisbiyadu fursad helay, war wixii ka soo horjeeda dhanba hadda waxay noqday cirkooda aaday. Maxay marka dheefeen marka? Marka caawa kaasi bal axmed madow jilbaha qabsa marka maxaaba waa taan shalay lahayn. Daanyeerku meeluusa marin dani ma jirsiisi, hadda dantii waxaa ka dhigtaa dani ka dhig dani danigii madaxweynaha Puntland nabadii nolol dani ayuu ka cararaya. Hadda axmed madow u galeen waxay leeyihiin dani baan go'doominaynaaye isagaa noo haree kaale adigu marka. Marka hadda daanyeerku meeluusa marin dani ma jirsiya danigii hadda madaxweynaha ka dhig gabeey. Waxaan ka wadaa axmed madoobe inay lagu haqabsadaan walaalkaali noo soo imow iyo u dil leeyihiin dani in la go'doomiyo. Marka dani baa wuxuu ka dhigay inay waa shaamba gabigoodiiba. Hadda ogow Soomaali dhan baa diyaar ah, xamar baa hadda diyaar ah, kacdoon bulshaad noo diyaar ah, madashii xisbiyada diyaar ah, xisbiga wadajir baa kuu diyaar ah, xisbiyada kala diyaar ah, dadkii nimankan waa la wada arkay, Hir Shabeelle diyaar ah, waxay Jabuuti la tageen baa ceebtooda la arkay, waalidooday baa arkay walaalayaal. Marka waa guuleysanay. Marka anaga jeegjeegaan u jiifnaa, waxaan iska sugeynaa annaga inoo taala shirarkan baa hadda ugu arisan lahayn haddii la isu imaan lahaa. Maxaa laga hadli lahaa mataqaanaa? Mataqaan waxaa laga hadli lahaa shirarka Cabdixaashi ku baaqay oo Puntland ku baaqday
waxaa laga arisan lahaa see ka yeelan nimankan nimankan see ka yeelnaa bilahan sugnaa soo iska cayrinaa kaftan ma ahan kow labaad u arrinta doorashada oo ah sida xasan oo kale kontakii u daynaa in loo daaya fiican sida xashanba se waqti u yaraadaba lacag badana isku khasaarinba odayaasha hore laftigooda jooga waxaan dhimanba dad badanna kamaba dhimanba saasi ku fiicanta waxaa laga hadlaya waa wax masiirku ummadda weeye laakiin waxdan ugu jirta nabad iyo nolol maba ahaba haddii hadda shirarka la qabsado siyaasadda waxaa laga hadlayaa ma sugnaam shacabkan kicinaa ilaa shacabka ay waa kicin karaan hal maalin bay kicin karaan puntland iyo wadajir iyo madasha xisbiyada iyo hirshabeelle iyo anytime bay dad kicin karaan laakiin waxaa laga hadlayaa ma sugnaa afarta bilood haddaan sugayno doorashada xildhibaanadaan gelaynaa haddee marka see la yeelo ama kontan baa dooranaysaa ma 75 mise wax kale marka insha allahu dhib ma jirto waad guulaysateen adkaysiguna saas ku fiican yahay cayaankii baraha bulshadana axmed dhuxulka caayi jireen wakaase balcaa waa caayeen qadar baa u tagtay qadar waa halka wadan ee nabadii nolol haysteen weeye hadda cid kaloo loo diray axmed madow waa la waayay qadar baa leeyahay bari soomaalidu dadka ajnabiga u ixtiraamtaa ma ogtahay u ixtiraamaysaa oo ninkaas waxaa laleeyahay marka shargaley walaalayaal ninkaas hadda noo bari baa laleeyahay jilbaha noo qabo waa iska daqaana soomaalida markii loo togo ma ogtahay waxaan yani waxaa samayn jiray fahad baa nin diinta ee garanaya ma ogtahay quraysh waagay hor istaageen nebi maxamed sal alay slam iyo saxaabadii yani ahayd arrintii ahayd xudaybiya waad garanaysaa nin waxay soo diraan budayl la oran jiray budayl khusaac u ahaa khusaaca yani xarabka iyo qiimaysa iyo hadiga nebigu markuu arkay sal alay slam nebigu wuxuu ahaa dee cabqarib uu ahaa sal alla alayh wasalam wuxuu yihi ninka hebel baa layidhaahdaa lagama agmaro arrimaha xajka iyo si uu quraysh ugu noqdo wuxuu sameeyey nebigu sal alay slam wuxuu yihi sii daaya xoolihii hadiga ahaa sii daaya adiguna labayka allahu sidiina u socoteen dhaha waana intay u socdaan wax cusub may samayn laakiin haddana sameeya dhaha markaasay ka horgeeyeen xoolihii badanada ahaa geelii la kabaha lagu soo xiray iyo halkan oo hadiga ahaa labayka allahuma labayka ayagoo leh budayl breakba ma qabanba dibba u noqday qurayshba u tago wuxuu yidhi inkaaradin ku dhacday war dadkan cumri u yimaadeene gurigan ilaahay yaan loo hor istaagin hadda axmed madow waxaa la rabaa inuu ninkan intu u tago o yidhaahdo waaniyo oo qur-aanku akriyo wactasimuu bixablillaahi jamiica idinkaa walaalo ah carabi ku akriyo idinkaa walaalo ah ikhwa haddii nasuustina akriyo oo yidhaahdo inama almu'minuuna ikhwa marka wax kastoo ha dhaceen walaalaa tihiin wacdiyo buu rabaa u yidhahdo la heshi walaalkaa oo madaxweynihii cadow waa idin cunaya toobiyaan baa halkaa idin jooga nacnac aan jirin nasuusta waa fiicanta wax fiican u yira laakiin dee booskeedii ma haysato nasuusta waa yacni xaqan wuxuu uga dan leeyahay isagoo markaas inuu axmed madow hoojiyo kalimatun xaq weeye uriidu biha albaadil cali laga sheegi jiray radi allahu canhu soo ma garanaysaa qadar iyo fahdi waxaa loo wadanayaa wacdi wacdiguna waa sax markii qur-aanka la akhrinaya wacdisumabla waa run laakiin dantii ka leeyihiinba ah inay dulleeyaan oo ka soo jiidaan marka kelimada xaqa weeye markay akhrinayaan nasuusta akhrinayaan waa xaq laakiin baadil bay u dan leeyihiin ayagu inay soo jiidaan axmed madoobe oo mowqifkiisa ka soo qaataan oo dani kula dagaalamaan bay rabaan mana u suurtoobi doonta hadduu ilaahay idmo marka digdig dambe iyo nacnac kan cabdiqani jay la baxay iyo al-shabaab haddeer waxay ku marmarsootaa al-shabaab way xagga iyo jinni bay ka baxday iyo al-shabaab ayagaaba idinkaaba laydinku dacaydee mar haddaad ethoobiyaan iyo gaal ay oranayinba waaba ay ammaantayba oo ammaanba daadba gaalraac daad igu oranay anigu hadda abi axmed iyo gaalada kabaqaad baa u tihiin baa idin leeyahayba marba haddaadan oranin adu gaalada kaba u qaadaa waaba ay ammaantayba marka insha allahu marka ooye marka ama ooya ama ilmaha idinka timaado ama guryaha hooyadin fariista kab baa afka ku sitaan kab weliba shacabkii soomaali ataa kacdoonka xataa lama gaarin wallaahi laysma gaarin weli waa bilow tan dambe wax idin caawin kara maleh haddeerna muuse bixena wakaa sidii loo soo dhaweynaya boqorkii beesha caalamkana aragtay khudbada markaa damacdaana isku khaldaysaan loodin 30 sanaa laga joogaa yacni xoriyaddii adduun yaa idin sidi kara qof idin qaadi kara weli su jirin
قف شعب كيسي أي دجان أو دين تيسي نعي كرات كتاي أو قرنامي دي سكرات كتاي والله ما عندنا قادة كريم وكاسي يا مموت هاي ذن قادة صدح سنة يبر يا مموت وحس كده ينو وده بحكي ليكو وكاسي يا مموت حكى ليكو قدت قفك إلهي وحكي ليك راه كدي من شعب كيسو بهاي يدت كيسة يسوى مالديس وحنا فرماش تجي يا سلو بلد حاو انتوج دجال كاك شيء يعراض داس أحمد مذوبتش البها يستا بري يكرك هيستا وكتك يا مش نال كورت ما يروح كورت ودت كنا مذوبة ردت كوا في عين سمار وسيل المودي ما هو جان حمان واجر ثا وأنا لب بدنا بين ما هلاك دت كسيل لما قوستو مركا إن شاء الله مركا وكاس أحمد مذوبة سويتش البها يستا إن وقته كل عيو بينو بلنا هدول هيدنا وأنا أقول لي سنة أنا كبان أفكو دان هذا لا يدي ما فرنا مال فريستا عيايهو مركا وكاس خلخل ما حيكون هذا هدا خير واسقي هدا خذر كيني جري واجه وراء وهرش بالله هذه جري يو يو يكون فرق البلد ما شرته مو أي سميان هدا أبي أحمد توبيان قلت شو هدا عن شيء ينكي حير أرنتي هدا سومالان أنا جهوس حلو شقيني جنابي نو سومالد هو يقانا ينو سكدر مرهين هل لا يحول وش بالكود جري حرير في عم بولها وقتام بوديارنا يي أسمي سفارات عمل وقنصليات بأسمي سومالي واكلجو كوي سناوي ست ترتيب وكد تقل مكرتاه لكن إلهي ما نقصه قاري أبي أحمد لكن هذا وحب يجري وحاب الشيء جي هذا إنه ليه هي نورث كوريا وغوي كوريا هي جابان بنهشينية نقول كاسو قاري خلاف كهذا كونفور سودان واسقى أبي أحمد لها وهشينية مركن منك هذا واجبان مرك إن شاء الله إلهي ما ندافيه وأنا كقول لي سنة إنه مرك أيو كبا كبا أفكوا كوهذا هذا كبا أفكوا هذا كبا هذا الله موفرنا سيد أي رابي تقبه بهاد بدينا عيسو هذا يعني شبوت كورد قدر كورد أحمد مذوب اعتراف هذا نص ومالي سقير كالي يده هذا نما ذا شيء ويارو إيه ما هذا شريف وده هذا نص ساس ده هذا نص شركة حمر بنت هذا نص كوفيد واحد على ديب ودك سيدي دا الفور لها واحد شهادي بكاه له ودي هذا القبر واحد شرتا سكدا مريم حسن بالير هذا أوركا يعني كان عسى أدونك حسن واجي حسن بالجي شو السنة يهدي جوتها ويكش قيم ويد قليها فرماش ذا حبديس دورو دي كش حكومة دي كش قيم ويد أيده فرماشوا حي تري فرماشوا حبي يمدي من لكن وسي ملاح بيتري ملاح دمرك هو خير وصف موته وفيرسو وتا جبدي هاد ود ميسي مونا جبدي أريمه بدل ودرة أول كتكتي يجا عيب شيء جبدي أنا كلام مريم حسن بالها سو ما قرنيسي مريم حسن بالي رهذا مركا خدك عندي فريا تغيضه أوجا أفكر بأنه سوقله خدك أنا فريا إنه وحوائنا وذا قيب صدوق واتقان أمرك ويا قاندك يا قاني برقلامي ذهورك دي بوقف في ريا هذا وسوق رواي أحير سوق The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. مركا واحد سميسان عايدين فسحة يا مركا واد قولي ستين مركا واد قولي ستين صوت قلاء كغيب قادة برنامج مركا إن شاء الله واد كغيب قادة كرتان هذا وفوري يا وفوري يا هذا مركا برنامج كينو فوري نا محاود دنبي انت هاوذو كوشرني تجمع ده حمر وينا إياه هذا قف إذا ماذا نرعى ده دولة الصومالية إيه كهوا الجلاء تجمع ده حمر وينا إياه هذا قف فرس ميغان كود لي إسلا تجمع ده حمر وينا يا مقالة مقدسه قف كان إياه الود لي أجار كسلديك بوليس كتجمع ده حمر وينا على إياه كذا رتيف الكاسي إسلا تدوبات كاني جودي هيسا فلنوعان أو كلاه إياه كذا عي مقالة مقدسه هذا مغليسان ضدك حتى هذا مرغمال كهابا هذا لبن ودي بين تلك المغمال كاسو ما قرنيسي مركا ان شاء الله
خطك هذا هو نفر هاي قف كان هذا قرمه يسوى عيبا عمر فران ملاينا يا مدحوينها إنه تي في هري ما ذو وشعبك الله الله ما أودي ذي ومحوش محوش شيء يا شعبك زودوا هذا لغاتين وإيمان لحنا نشان يصدن صدن بريبا حل هاي سنة حرني ماذا دابا خلدي سي وأبشر يا أبشر هذا كل ساري كريم حاينا تسكا حد عدنا مدحوينا فرما جاء حد عد كربتا إنه تي في هري ماذا ما بلهبا كفتن ماهن تتكو عرك بلاي لو ما يرتو أنا يا خلدن صالة إذي هيا شرقري ولاد با واحد جري ولاد نشيخة وحو لها أرضي بذن مركا أرضي واحد كجري أرضي إسكا آموسن أو نبير أسوه حمو أرضي أنا حمو ويديو معلنك شيخ حمو ويديو شيخ مركا وحو يسير أرضي أنا آموس كفي عن نبتير وحو جعلي إنه مر سؤال ويديو ما أنت دم بأرضي واحد وحو كيري شيخ متى يفطر صائم قفك صومن غورمو افريا مركاسو يري متى مركي قرخدو دحدو بو افريا قفك صومن مركاسا ويلكو خو يري حديسن قرخدو دحين الا هبينك كلا بركيسا ما حال سمينيا شيخ وخو يري والله امسك كو فيعنيت انا خلدنا بو يري انيغا ها وخو يري حديسن قرخدو دحين إلى هبينك كلا بركيسا ما حال سمينيا هدا يا فهم ارينتاس يا فهمي سوق الغوف كيف فهموه خالد كويلك سمي محيته شيخ وحو يري غوفك سوما نحو أفور إياه واختيقا أي قرح ذو لعضوه مركو ويلك وحو يري هديس ان قرح ذو لعين هبيك كالبركي سكوهر محال سماينا إياه إذن كان لو يدينا كجواب سواشاس يا كجواب إياه سواشاس ما أنت وهو بعد ذلك خيار بقى كتير تاعه وكتير وابي كرتا كلجين لكن واسك لكن واسك كفتر حديث وابي سؤال شاس وقرا قف كه يا كتير وابي سؤال شاس هدي أي سن محا وعلي وابنون وين ورمي يا كتير وابي سؤال شاس هالربان قد ده ندت كم نودي نقول ورك وده نقد هاي ويل كوح ويري هدي سن قرحت دعين هبين كلا بركيسا كهر سيل يلي يا مرك عادين كاس واش على يكرر بقى رك بدن تط بدن كين وكش وابي كرتان شكي يجمع شرو ساعدة دين تأيو كبين أبو رنيا كش واب سواش هس ساعد بلا حساب تي ساعد بلا استعمال يا باتري هدي هدي قرحة دعوة يدو هبين كلا بركيس كهر بقى يكرر بقى يا كش وابي شكي مال جد بامبا كجواب كر لكن جوابته اللي نكره بس وقرا هاي شيخ محوج جواب دونا هدي اللي يري هدول كيري هديسن قرحة ودعين هبين كا كلا بركيسة سيل يلي يا مساعد بالو أفريا أما أنت أبت عادي ما أهن عادي ما أهن هل حلال مياه ما وراه به هدير بايري أرنتوا لكن أنا كأنه ويديني يا مساعد بالو أفريا مياه هي يا كلا من كان هو حركة حسو ما الشيخ بقى مر وحوج عليه استأرضي بقولها ويل وحى كجري ويل وحى كجري أو كسر علني هذا ما سؤال خلدن ما هن وادو كجواب هدي خلدنا تحت خلدك نوشك دم له ويل بقى الشيخ بقى أرضي لها يربى كم ذا أرضي ذا آمس في عن وإذا بذن وآمسن حب سؤال أم ويدين الشيخ ما عندي دم بقى سي وحسكش عليه استي ويل كان بالمر بو حظه وسؤال كويدي بدنا سؤالها لو كرت قف مركو حظه تدكو هذا الكيس كرتان مو قف سكا امسن امس كل حكم في عين قفنا كما من الاوالي كرو داد امستد لكن مركا هذا شد بالو قرن يعني عقل لهدا يعني عوانت هي حد النبدي نولول حدي ما اندو غريو جوج لهاين رغي دمر بو خي هينبا او ميل سك فريسن لهاين ما انت عيبتهم كما دعلين او سي بي بي لو بحشين سو ما قرنسي ما هو كان سي بي بي وهذا الكي يقرالك سماهن وكوميونيكيشن كي با اوكينيا وادوك واساس تتكبر انك هذا الكالو كرت قفك يحريرك هذا الكم مهم هذا هذا قرال الاداء قرتي هذا هذا شد واسكمد لكن هذه غريها فريسان لاين مانتا ددكودا سي دعك راعي لاين لكن تيم بري اسكو دفتين برا لما مركه هلان باد غرانيسا ايو وله ايتوبيان با صاحبدينا كينيا كليا عدو ايتوبيان كو ولالهن ويه
afwarka ciidan oo soo wada buu ala la qabsanaya moqta ceebtu waa taas moqta marka aan ku cashu calaykum salaam abti soo dhaw marka waxa dhacaysa maxaa dhacday marka sheekhu wuxuu jicalaystay wiilkan bal inuu mar hadlo maalinta dambe wiilkii su'aal buu soo qadimay uu leeyahay sheekh mata yafduru saa'im qofka sooman goormu afuriya sheekhu wuxuu yiri ilaa qarabat shams haddii qoraxdu dhacdo markaas wuxuu yiri ka waran haddaysan qoraxdu dhicin ilaa saasuu ka idaa lam taqribat shamsu ilaa nisfi layl camal saasuu kuli yiri haddaysan qoraxdu dhicin ilaa habeen kale barkiisii see la yeelaya marka adinkaa su-aasha idin weydiiyey hadday qoraxdu dhici weydo ilaa habeen kale barkiisa qofka sooman muxuu samaynaya yaa ka jawaabaya yaa jawaab noo haya qof baa lahaa marka waxaan wadan leeyahay horta waa saas weeye farmaajo marka inaan hadal dhahno waa ku qaldaneen aamiska u fiicnaa marka sheekhu jawaabtaas kulu soo wadaa marka hadda aad faan wiilkan hadalkiisa wiilku su-aashu weydiiyey ka waran su-aashaa ka jawaabaya qofka sooman muxuu samaynayaa haddii qoraxdu dhici weydo ilaa habeenka kale barkiisa cadaabka alle kaaga inaan fidnada si fiican hadda uma akhrin karo isugu horta marka hadda habaar bay idinka maraysoo maahan ha karaamo seegina habaar la igu kari waa habaarku halgan baaba lagu jiraa iyo diin baa la difaacaya iyo dal muxuu habaar marka ha karaamo seegina habaar la igu kari waa marka maxaad noo madari qaxaar noo dhigaysaan maxaad samayn kartaan adunku wakaas gaaladii aad daba ordisaanba hadda inaana caladay axmed madoo caawi jibba haysataan anagu waa faraxsannahay qolyahaygii mucaaradka ahaa su-aashu sax ma ahan waa sax saysan sax u ahayn su-aashu saysan sax u ahayn ha laga jawaabo su-aashu sax saysan ku ahayn ciddu ka dhicin ma laga yaabaa miyaa xasan saasaa tiri meesha ugu dhow ee ay qoraxdu u dhaxayay la afurayaan hor u soco maya farmaaja aan uga dan lahayn waxa uu weeye yarku su-aashiisu waa qaldan tahay oo waxay ku qaldan tahay yacni haddii aysan qoraxdu dhicin ilaa habeen kale barkiisii hadal ma aha waa wax qaldan weeye maxaa yeelay habeen miyaa heli kartaa qoraxdu aan dhicin marka wiilku cawaam buu ahaa nolol iyo nabad oo kale mid ahbuu ahaa saa u fahma wiilku nabad iyo nolol buu ahaa sababta waxa weeye qoraxdu ma qoraxoon dhicin baa habeen heli kartaa markuu leeyahay ka waran sheekh haddaysan qoraxdu dhicin ilaa habeen kale barkiisa see la yeelayaa waa hadal doqonnimaa wey sababta waxa weeye habeenku habeenba ma helaysid qoraxdoon dhicin ba dee wa isku xiran yihin soo maahan waa idin sheegay hadda wakaa maxamedow habeen macquul maaha de qoraxdu marka dhacda habeen la helaa marka qoraxdoon dhicin haduu marka wuxuu yidhi hadaydib u fiiri wuxuu waa taqaanaa adinkaa see la yeelaya moogta wuxuu yidhi ka waran haddaysan qoraxdu dhicin ilaa habeen kale barkiisa la gaaro marka hadal isku toosan maaha maxaa yeelay qoraxdu maba dhac qoraxoon dhicinba habeen ma heli kartid marka sheekhi wuxuu yidhi waa saxsaneyd aamuskaaga ku fiicnayd anna waa khaldanaa buu sheekhu yidhi haddana mar dambe umalayn maayo qof soomaaliya dambe oo farmaajo inuu naga aamusnaado ku fiicnaa annagaa khaldanayn annagaa faarfaarnay soo run maaha marka soo tusaale fiican ma ahan midaa mar dambe farmaajo dad horimow walaan layga maqlayn marka sida sheekhu u lahaa walaal yaa farmaajo hadaayu soo hadlina daaye soo run ma ahan farmaajo annaga shacabkeena waa khaldanayn wadaad waa soo waa saas wey qoraxdan dhacdaa shardi ahba habeen ma heli kartid moogtaa marka waa doqonnima ka keentay marka farmaajo mar dambe kama dalbanayn inuu soo hor istaago khudbana kama rabno daayahay dhowrka bilood u harsan wax badan baa aqoonyahanadu ka dalbeen o dhaheen muxuu yahay madaxweynahan dadka hor imaanayn asbuuc walba waa in madaxweynuhu hadlo marka shacabkeenu waa khaldanayn ninkaan daaye walaalayaal ninku faraha ka qaada qofka sida ilaahay ka dhigay moogtahay daaye noo daaye madaxweynaha faraha ka qaada meelihiisa isaga jiro iska aamusnaado soo ma garanaysaan marka laba qof baan lahaa sii laakiin lasoo wici waa
telefoonku wuxuu ku jiraa hoos maqaalkii xalay telefoonku ku qoran yahay qofkii rabaa marka intaan ka bixin marka caawa waxaan uga tegaynaa axmed madow oo jilbaha la haysto leeya kaala deni baa marka puntland walaalayaalow puntland ogaada puntland waa hadash nolol iyo nabad meel ku xirta way diideen in la shiro ka hor maalmaha xorriyada markhaati baa ka tihiin diyaaradihii bay dib u dhigeen markii aqalka sare iyo puntland iyo beesha caalamku ay dhaheen ha la shiro oo arrinta soomaaliya ha laga wada hadlo oo saamireydu ha hadasho xataa khadiije maxamed diiriyaa hadashay oo soo qortay suugaan laakiin nolol iyo nabad waa diideen ilaa 30 bisha diyaarad bixi karta malahay dhaheen saan qofna meel u aadin soo ma garanaysaan idinkaa markhaati ka ah sidaa darteed puntland waa sharci waa xaq waa mandiq waa caqli inay tiraahdo maadaama nolol iyo nabad ay wax walba banadeen oo shirki banadeen shir dambe ay isugu yeeraan ma tegayno waa ku saxsan yihiin madasha xisbiyadeena kuli daaweyn ay yeelaan maba aqaanba saacadahan waxay u gaban yihiinba ilaa diida in qofna dhoofo soo ma diidin waxaa kaaga daran ayagu waa dhoofi karaan ilaahay amarkiis weliba madaxweyneyaasha adduunku ma dhoofaan ayagaa dadka lama rabo madaxweynuhu iyo madaxda iyo wasiirada iyo v i b bay sheegtaan marka ma dhoofaan inta badan ma dhoofaan inta badan waxaa la rabaa marka puntland marka qaraarkay qaadatay waa kii saxda ahaa eedana dowladaa leh ayagaa marka gogashay fidisay puntlandna dee waa taala dowladii baa kala turto tiri diyaarad ma bixi karto marka xisbiyaduna insha allahu waa inay ka faa'iidaystaan fursadahaasoo hadlaan oo dadka ay tusaan marka insha allahu waa iska soo gebagabaynaynaa marka nimankaas waa jabeen nimankaas waa jabeen maxaa caawa marka farxadda ah abi axmed waxamahayo waxaa yidhi waa nin waalan bay dhaheen waddankiisii baa gubanaya saasuu yidhi maogta ninkii gadjo ahaa raydi magacaasu camal buu lahaa arrintiina waa naga qasuu leeyahay muuse biixi hadda waa kaa guulaystay in cumar geel duufatarasho ka dhigto waa guulaystay dadku maalintii dhaweydiye fu-aad arrintiisii maraykanku maba kala hadlan waxay dhaheen waa mahadsan yahay in cumar geelle maadaama soomaaliya isu keenaya ammaan buu ka sii qaaday oo yurub baa ammaantay in cumar geelle waa intuu rabay farmaajo muxuu helay ka qufay xuneyn gacmo maran buu la soo noqday finish isagoon waxba wadan soo ma garanaysa waxba isagoon gacanta ku hayn buu la soo noqday marka waana iska saas qofka ilaahay hoojiyo qof ilaahay garabkiisa ka baxay cidna ma qof diinta islaam garabkiisa ka baxday cidna kor uma qaadi karto qof shacabkiisii uu nacay cidna yamamoota ha ahaado midowga yurub ha ahaado abi axmed ha ahaado afwarka ha ahaado qofna qof dadkiisii garabkiisa ka baxay oo man tadcil yowma laa yurfac qofkaa maanta garabkiisa ka baxday nebi maxamed sal alay wasalam cidna kor uma qaado nebigana ummaddaasaa matalaysa muslimiinta ah shacabka soomaaliyeed qofay tuureen oo layska tufay abi axmed iyo mooto midna ma qaadi karo bishaaraysta marka nimankaa waa jabeen wax badan baa dadka cayada ka daaya shariif bay caayeen sheekh axmed oo cabdullahi yuusuf oo dhintay bay caayeen oo waxay caayeen cali mahdi bay caayeen oo xasan sheekh bay caayeyaan oo cabdiweli gaas bay caayeen oo muuse bixi caay hadda adna aadan baa ka fakan weyday hadda adna hadda caayeen saaka iyo adna aadan yes iyadoo ha ku qaldanaato goosashada laakiin aqoon-yahanadu weeye waxeeda say u marsatay waa cajaayib say yacni kaarkeeda say u cayartay iyo waftigi kale iyo muuse bixi laftigiisu kaarkooda si qurux badan bay u cayeen marka hadda adna caayeen saaka dhan ay leeyihiin habar duqowday ha laga tuuro meel see looga tuuraa qumay ka tuur buu yidhi ha laga tuuro buu yidhi nabadii nool baa saa dhahaysa waxaysan ogeyn dadka waaweyn waxbaa laga faa'iiday dadku caqli bay hayeen dadku waaya aragnimo yaa heli karaa oday dureed binu samta la oran jiray gabyaabuu ahaa gabyaayaasha waaweyn buu ku jiraa carabta waqtigii nebigu soo gaaray dagaalka xuneyn yacni waxaan rabaa nabadii nolol inaan tuso talooyinka iyo dadka waaweyn faa'iidadooda dureyd dagaalka xuneyn fadxumaka markii la qabsaday nebigu sal alay slam 10,000 oo ciidan awal watay 2,000 oo waxaa raacday qolyihii ahaa jaabajaabadu markaa muslimay oo odayaashii u badan
حنين بي آذين مركا واتو النبي سهل او يري وحان أركي نمانكي أها نمانكي أها قلدي أها قلدي يوحي أهايين قذفان إيو قلك الأهايين او عيال كودي يجيلو دي يلوضو دي يأريقو دي يعيال كي وطا دمر كوي وطا مركا نبي واتو الله صلى الله عليه وسلم غنيمة إهان دون تامبري إن شاء الله غنيمة ديني odaygi marka waa in dabeelay oo ay weyn buu aha marka wuxuu ku yiri war maxaan geela ololaya iyo looda banaaxinaysa iyo ariga ciyeeya iyo ciyaalkan ooyeeya maxay yihiin markaasi ciidanka waxa uu matalin leeyahay malik baawta ciidan badan markaasi ku dhahayn dagaalkaas aan soconaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam baan qaabilayna waxaan rabnaa inaan nina qararin oo nin kasta ciyaalkiisa baa la socda haweenkiisa baa la socda xoolahiisa baa la socda markaas wuxuu ku yiri raaciya daani buu yiri anta raaciya daani baa taa wallahi ida raac baa tuu ku yiri ida raac baa taa war ma ciidan jabay baa bareeg u qabta ari iyo geel iyo haween iyo ciyaal midna ciidanka duuja waa yaa ciyaal marka wuxuu yiri ida raac baa tahay odaygu weynaa odayga marka talada waa diiday isagoo weyn oo indhala abu dagaal ku jiray waaba la diiday maalintaasaa la diiday maalintaas la diray odaygii maxay noqotay ciidankii iyo xoolihii midna ka kulli waa la qabtay waa la qaybsaday xataa waa ganimadaad garanayseen oo boqol boqolka iyo dhowrka boqol oo abu sufyaan xataa la siiyey boqol la siiyey wiilka yaziid boqol baa la siiyey dhowr boqol waxaa qaatay ayaa keliya odayaashii cuyeyna ibnu aqra ibnu xaabis iyo uyeyna ibn xusin masdamri kulley labada aabe ma hubo boqol boqol baa la siiyey oday marka waxaa ku jiray nin gabya ah ilaahda cabaas ibnu mirdas konta baa la siiyey gabyaa buu ahaa ma ahayn sidaa nabadii nolol qof shil intii la siiyo la iibsan karo odaygu marka qanimadii wuu diiday odayaashii kale boqol boqol bay qaateen lafac ahaa asalgu maxaa konta kii buu diiday wuxuu yidhi maanta nebi maxamed hadduu konta kusiiy sala alay wasalam waa khatar gabi uu tiriyey markaas wuxuu yidhi atajcalu nahbii wanahba cubaydata bayna cuyeynata walaqra fama kaana xisnu walaa xaabisun yafuuqaani mirdaasa fi lmajmac wamaa kuntu duuni mri'i minhuma waman tadci lyowma laa yurfac atajcalu nahbii aniga qanimadaydii wanahba cubaydata iyo faraskayga qanimadiisii waxaad ka yeelaysaa duuna cuyeynata walaqra ma waxaad ka yeelaysaa in ka yar cuyeynay labada oday oo taqaanaan dee nabadoonada waa garanaysaa caanka ahaa famaa kaana xisnu walaa xaabis labadooda aabuu magacaabay yafuuqaani mirdaasa fi lmajmac labadooda aabe labada aabahay markii laysugu yimaado meelaha fagaaraha ah kama sarreyn famaa kaana xaabisun walaa xisnu yafuuqaani kamay sarreyn wamaa kuntu duuni mri'in minhuma aniguna labadooda midna kama dhaco waman tadci lyowma laa yurfac adiga nebi maxamed sal ly slam maanta qofka hoos u dhigtid dee adaa saa yeelay marka ragga hay jeban buu yidhi cali bu wuxuu ku yiri iqdac lisaanahu carabka goo afka jibi weeye marka run buu u qaatay afjibinta waa taqaanaa hadda soomaalidu carab madha afjibi afka jibi afka jibi wax sii weeye ninka afka naga jiba weeye marka wuxuu yidhi carabkaa la goynayaa konton baa loogu dir geela boqol buu qaatay dadkii hore waaga xataa waxay haddii xataa wax la qaadanayo laakiin nabadii nolol qadar baa kun shilin siinaysa waa siyaasiyiinta soomaalida badankeed ba iska dhe waa duloobeen toban kun oo dollar baa la siinaya markaas shidaalku baddu iibinaya toban kun baa la siinaya markaasuu ceelo shidaalka dhan ruqsu bixinaya toban kun oo shilin ba dollar baa la siinaya markaasuu muxuu samaynayaa sirta waddanka dhan buu bixinaya toban kun oo shilin baa la siinaya markaasuu leeyahay amisoma soo gasha waddanka war waxaan waxaad arkay ma ahan soomaalidu ma ogta waa dad inkaar baa si noo haysata laakiin marun baa mid lagu meel kaciyo maahir noo kacin marka dadkan soomaalida hogaamiye fiican mar waa helayaan maray noqotaba ani shakaygama jiro waa dad haddii la hogaamiyo wax tari kara weyo ganacsi ku fiican dagaalami kara haddii meel fiican qof fiican ay helaan marun baa mid lagu meel mariyo maahir noo kacin marka waxaan waa laga baxayaa bishaareys lama quusto laakiin nabadii nolol caawa axmed madoobe ayay gacma haystaan marka maxaa rabi jirteen marka intaas guusha ka fiican oo rabtaan
waxa badan baa yidhaahaan buu alaan qabsanaynaa iyo xaggan qabsanaynaa caawa marka alxamdulilaahi dhah sida timcadoo kale sareeyo manuqsaamo aan siduu yahay eegne ah maxaa ka horreeyey kiisadkeena cunaayey sareertiisa ka muuqday surwaalkii ka yaraaday annagoo dhexda suunka sibirka qorqooray kiisadkeena cunaayey sareertiisa ka muuqday surwaalki ka yaraaday saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow waxaa kaloo ku jirtay 3 week iyo maalmo haddaan soor cuni waayo sufrad laygama yaabo soori maysa naftayduna macnaha dhowr wiig haddaan waxba cunin mar haddaan calan helnay mar haddii nimankii nool iyo nabad ahaa mar haddii nimankii qeyrooda laga joogi waayey waddanka mar haddii nimankii axmed madoobe ugu daraayo dani caayi jiray mar haddii caawa jilba haysan axmed madoobe ay leeyihiin kaalay noo imow xamar noogu imow waxaa rabtay qaado mashruuc baa lagu samaynayaa qadar baa lacag ku siinaysa waxbaa lagu dhisayaa mar haddii caawa ka marayso mar haddii caawa ka marayso waana guulaysana bishaaraysta marka waxaa naga maqanba hadda bader baanu jifnaa hadda shacabkaa iska wacdinaynaa waxaan rabnaa in aan isku israacino nimankan in la israaciyo aan israacino keliya marka caawa kaas samir nin samraa sadkii hela sangu baa oran jiray riwaayadiisii allahu naxariis xurriyo nin samraa sadkii hela haddaan mowt ka seereen qofka hadduu sadhiman waxaa raadinaysa iyagoo daliil ah oo waxba ahayn oo axmed madow ma aqoonsanin oo waa soo qabanaynaa oo maxkamad baa la keenaya caawana maxay maraysaa muuse bixisaa u galay wuxuu yidhi kasoo taga hal qof oo waqooyiga soomaaliya ka yimaada ama ha ahaado samaroon ama harti ha ahaado ama isaaq kale ha ahaado hal qof adinkoo wata haddaan noo timaadaan jabuuti shirka aan ka kacaynaa farmaajo waa yeelo isagoo qarafaan iyo wata qolyo midu ka yimid kale qaybta puntland iyo mursal oo raxan weyn ah isagoo wata ayuu isgeeyey meeshii maxaa ka raacay marka finish itikfaati marka walaal la isdejiyey marka cimrigaaga dheeraaday geel dhalaa iskutsaa nabadii nolol balaayay dabagaleen bahal waxaa jira hadda magaciisa waa iloobay waa xayawaan waa xayawaan indhala godadkuu galaa waa sida farafarka oo kale iyo xayawaanku indhuhu la yahay markuu soconayo dabada seyntu af ku qabsa seynta is qabsadaan midba kan ka horreeya seynta isu qabsadaa baalkii haddii qof zoologista haddii inuu ku jiro ha ii sheego xayawaanka magaciisa waa hilmaamo dabadaa la isqabsadaa mid ka horreeyo haddaad u dhigtid wax soconaya boombale soconaya haddaad u dhigtid ama baabuurka ciyaal ku cayaaro oo soconaya dabaday qabsanayaan kulligood kaftan ma ahan wax soconaya haddaad u dhigtid meeshaas way qabsanayaan isagay iska dabagelayaan kulli waa indhala yihiin nabadii nolol waa iska saas qof aan waxba ahayn niman aan waxba ahayn oo wasiir ah faaruq ah bay dabada qabsadeen markaas dhehen aabihii soomaaliya weeye mideeye weeye iyo hebel weeye iyo isku duway weeye iyo samooda ku raacnay waxaan nimana xataa dee sida garabka loo cuno aan aqoon sida wax loo maamulo aan aqoon sida fagaaro caalami loo taga aan garanayn un wax hadal aqoon digdig iyo faataa dhug bay ka baxwaan hadda khayre waa hadli karaa laakiin muxuu ku hadli karaa khayre inuu ciyaalkii barakacyaasha ahaa iyo kuwa koollada caba iyo ciyaalka iskuullada iyo dumarka meelaha xaaqa iyo kuwa degmooyinka iyo laamaha haysta inuu isu keeno oo meesha sax weeye ka baxaysa ma hadli karo hadda khayr maalmi dhaweyd hadda COVID-19 intuu jiray maxaa ka degdeg maa ka maqasheen isaga booran buu qabaa iyo rooxaamo inuu ciyaal usa cabinaya khayr hadduu soo horfariisa dad aqoonyahana ah ma hadli karo keliya ciyaal haween durbaan soo qaata kuwa degmooyinka sax weeye oo saas weeye wax aan ahayn ma dhihi karaan see la yeelayaa marka seelaya daahir jeesu waxa dhibaanadaas kulu ka mid yahayba isagaaba hadli kara mararka qaarkood ha saxsanaado ha khaldanado shakhsiyaadiisa waxay rabta ha ahaato laakiin isagaaba hadda axmed madoobe dhihi yaraa axmed madoobe dowladdu maxay saa noo tiri isagaaba hadli karaa mar waaba hadlaaba marka kuwa aan hadlin baaba jirmare kuwa kale waa ma yaryaal jeesow ma gaari karo firimbi xasan firimbi iyo dhowrku qof iyo sacadiyo salaadiya ma gaari karo xataa khadiijaba khadiijadan hadda khayre la socotaa ji maxamdiiriye qoftaa libaxad weeye ha ku degmina qoftaas iyadu dowlad bay la shaqaysataa
eedna ma leh waa is xoreysay maalin labeed waxay tiri saamilayda ha shaqeeya hal suu yimaado qoftaas qoftaas qof dambo fooda siin kara ma leh waa in la daayo qoftaas gaar hayaa siiyey shahaado ilaa dadka muslimiinta moogtahay ogaada shacabka dadka muslimiinta qofka muslimka kale hadduu yidhaahdo nabadgeliyo waa in la yeelo marka qolyaha mucaaradka ah qoftaas iyo madasha xisbiyada iyo puntland iyo jubbaland iyo waxaan u sheegaynaa qoftaas shahaadaan siinay faraha in laga qaado wey nabad iyo nolol maaha daahir jeesu waa hadli karaa qofka hadalku wax fiican weeye waxbay u taraysaa isaga waxbuu ku helaa shahaad buu ku heli karaa hadduu saxsan yahay mararka qaarkooda mowqif fiican ka hadlayo waa wax maxuma hadda maqaamka xamar uu ka hadlay marka mar jubbaland buu mar madaxa la galay dhib ma leh ka fiirin jubbaland ahaanta laakiin qofka hadduu hadli karo mar buu wixii fiicnaa kuula hadlayaa mar buu ku taageerayaa laakiin belaayo waa dadka mayaraanka kuwa puntland ka yimid oo kale ugu liita xildhibaanada hadda farol maaha farol waa senator ogaada iyo juriile iyo kuwa puntland ka yimid oo bahlada ah waa kuwa dadka ugu liita waa zero wey xildhibaanada puntland ka yimaada waa finish waa ever laakiin khadiijo diiriye maxamed diiriye hadda laga bilaabo haddaan mucaarad nahay annaga shahaadadaa sasayna in dowladaha dambe dowladda dambe ka farmaajo ka dambaysa qoftaas waa dowlad ku nool waa qof cadkeeda goosan karta waa qof garanaysa meesha laga cuno haddii khayra taleedeeda maqli lahaa wallaahi wuu liibaan lahaa maanta khayre number one buu ahaan lahaa jabuuti ka hor xaddii buu dhintay jabuuti hadduusan aadeen khayra maanta koo wuu noqon lahaa hadduu ku adkaysan lahaa maalintuu lahaa taasaan ku caano maalnay hadduu ku ekaan lahaa sacdiyadda waa ka mid sacdi waa sacdiy xasafirinbi iyo baas muxuu ahaa ninkii iftiin iyo iyagu waa shaqaysteen hataa farol hadda waa isxoreeyey juriile iyo waa isxoreeyeen iyo cabdixaashi iyo muuse suudi iyo muuse suudi waa tuu lahaa annaga xildhibaanada dadka qalanayso ma ahan intaa hadashay hadda waa badbaadeen khadiijan waa ku jirtaa intaa hadashay waa soo qortay laakiin inta kale kuwa puntland baa ugu sii liitaa kulli waa isku mid waa finish waa zero marka kuwa puntland cidda soo dooran doonto dambe ha loo baahan yahay deni iyo farola iyo sanadka iyo juriilena ma qorayaan ma kuwan xildhibaanada waa in laga tashada odayaashu mar dambe waxaasoo kale hanoos sacdiya soo noqonaysa alla sacdiya soo noqoto sacdiya salaad laakiin cid dambe oo noo soo noqonaysa kuwan puntland ka yimid inama soo waa idinka qabanaynaa kufito shartooda mar dambe shacab soomaaliyeed wallaysa dhibayn insha allah shacab soomaaliyeed oo dambe ma dhibayaan ummadii bay hoojiyeen kala soo ma ceeb bay soo noqdeen ceeb qaab daran weliba ceeb lala yaabay oo aada u liidata marka walaalayaal waynu guulaysanay alxamdulilah dhaha sheergareeya walaalihiinii yaana shabaab yaan iska ma waa saas weeye marka dhib ma laha iska dhahan marba haddiise oranayn waxaa tahay gaal baa tahay aysan dhahayn kuwa nabadii nolol caana uma ka badan ku dhahaantaa gaal baa tahay marka haba dhib ma leh marka haddaan shabaab ahay oo anigu aan dhagaha kaa jifayo maxaa ka fiicanba haddaan oo shabaab ingiriiskii joogo oo maraykan tago oo soomaaliya hadda joogo oo dhagaha kugu dhuftay de maxaa samayn kartaa iska ooy marka ilaa caqli ma jiree waxa ayaga loo dirsan bay halkaa waxaan loo dirsan waddan baa laga hadlayaa shabaab baa taa iyo waxaa laga hadlayaa waddan iyo qadiyad baa laga hadlaya haddaad waxaa sheegta waxaan ahay maxay taraysaa anuma soomaaliya madax ka ah bal u fiirso xataa doqonnimadooda waxay ku mashquulayaan anugu maxaan ahay anugu cid baa anugu siyaasi baa anugu cid baa mashquul ku lahay qof halkaan iska yimid dadkiisa iska guwaaweyn inaan ahay moogtahay madax ma ahi siyaasi ma ahi ama shabaab aan ahaada ama cirka aan ahaada waxay soomaaliya macnaa samaynaysa ma leh asaga marka waa jabay hadduu jabay inuu iska ooyo ama meel fadhiisto ama raali inuu dadka yidhahdo waa arkii dhahaya waa khaldaneen xasan baa nolol ku diray shariif waan isku cidnahay weeye ilaa nabadii nolol qaar baa moogtahay ahaa mudulood qaar baa ah qaar baa hiraaba qaar baa habalgidina qaar baa majarteena jardagu waa badanyihin kuu sheeganaya qabiil gooniya ma la ogaada inkastoo u badan yihiin yani farmaajo iyo khayre laakiin dad badan baa ku jira qaar baa maanta saa lahaa waa khaldannay saasay dhacday xaggay ka dhacday marka insha allahu marka dhibta waa laga baxayaa marka bishaaraysta guulaysta marka halkan waxaan usoo galnaa keliya in la yidhaahdo hadaalina horay u wadaay
horay u wada in la yiraahdo baan u dan leenahay keliya. Marka insha allah waan guulaysanay, dibna u noqon mayno, horay baynu u soconaynaa. Marka haddaad sabirtid intaasaa kaa xigta guushii. Wiilashaas lahayn dekaday bixin doonaan, iyo dekadihii xataa inay seexaan baa laga yaaba, laakiin wax hoos hooseeya wax dhib ma leh. Waxaan baarlamaan la marin qofkii saxiixay isagay jirtaa, laakiin so far weli may quusan ayagu inay waddanka gaalo soo gashaan, badan eritrean soo gashaan kamay quusan. Laakiin ilaahay baa ka kala turay, kulamaa awqadu naaran lilxarbi adfa'aha allah wey, markasoo dabcaa inay balaayo waddanka soo gashaan oo dagaal sugayana geliyaan oo isku keentaraan. Hadda axmed madow waxay u dan leeyihiin dani baa lagu dirayaa si ayagu la tahay reebarigu aa la tahay dhahaan aa la tahay. Hadda wuxuu meesha u fadhiyaa inay dhahaan xamar noogu imow, adiga madaxweynaha ku aqoonsaday maxaa u baahanta, waa lagu aqoonsaday, hadda waa dhoofi kartaa madaxweynaha sharcigaa baa tahay. Marka waa iska saas ayaga ka dhaba in axmed madow soo raaco oo yidhaahdo la shiro oo hirshabeelle loo yeero oo galmudug loo yeero oo deni keliya la go'doomiyo, asagu saasay u dan leeyihiin. Marka bayna aragna isku day weeye, bal isku day fiican weeye xaggoode, bal aynu aragno jazaakumullahu khayran. Haddii caawo arrin kaloo soo kororto oo fiican oo akhbaara waa soo gelina, haddii kalena waqtigaasoo kale beri noo tahay. Ilaahay waqtigiina haydin barakeeyo. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad maaragtay barnaamijka nagala qaqaabataan, weliba anoo saacado badan ku jira. Waa la isku leeyahay arrintaas in la isgarab galo, la isu camiro, la isu sheergareeyo, dadka yiraahda kusoo xirma. Marka jazaakumullahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.